الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين واصلي واسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله له فقد فاز فوزا عظيما اما بعد هدو الهي هذا سبحانه وتعالى وحكت المامي دونا تاريخ نولولاتكي iyo sidii ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ugu talagalay afartaa qofood ee lagu magacaabo khulafaau raashidiinta iyo sida ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu manaystay inay u sii adkeeyaan oo ay u sii wadaan diinta habkii nebiga uu wadi jiray sala allahu calayhi wasalam markii uu dhintay ka bacdi afar ayay ahaayeen oo waa abuubakar iyo cumar iyo cuhmaan يا علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أفرتا قاص أيو كل من مين بيقى. إلا أمد أو كيرف عليكم بسنتي وحد لازمتان أو قبستان أو أتكد ذا شان إيا خلفاء الراشدين سنة جوز ذا قوز كو قبصة أيو يرها إيا إذن كفا كانين سببت وحي أهاين وحي أهاين ذي أمان نمانكي هنونك iyo khayrka wanaaga ku waday markii nebiga dhintay ka bacdi sidaa darteed waxaanu ka bilaabaynaa abubakar bacdama uu yahay ninka asaga ugu horeeya khulafaa uraashidiin ninkii ugu horeeyey khaliifada ka bedeley qabtay markuu nebigu dhintay ka bacdi sidaa darteed ayaa abuubakar waxa uu leeyahay sharaf aad io aad u gooni ah oo ilaahay khaas ahaan u siiye subxaana wa tacaala abuubakar ilaahay ha ka raaddi noqdee waxa uu ku dhashay magaalada maka magaciisana waxaa la oran jiray cabdulaahi bni abi quxaafa amase cabdulaahi ibnu cuthmaan ibnu caamir bin kacb ninka noocaasa ayuu ahaa laakiin xilligii jaahiliga waxaa loogu magac dari jiray ayaa la yiri oo la oran jiray cabdilkacbata bin cuthmaan bin caamir rasuulka cabdulaahi ubixiyy sli wasala waxa uu ku dhashay saan soo tilmaanay magaalada maka kuna barbaaray hooyadii salma binti sakhr ayaa la oran jiray waa umulkhayr sidaa darteed waxa uu dhashay s laba sano iyo bar kadib markii ay dhacday waqacadii ama mtaqaanaa dhacdadii ee caamulfiil caamuulfiil ayuu ka dambeeyey laba sano iyo dhowr bilood sidaa darteed ayaa waxaan ka fahmaynaa meesha abuubakar inuu ka yaraa laba sano iyo waxoogaa ama laba sano iyo bar taqriiban rasuulka salaallahu calayhi wasalam naiashay caamulfiiil laakiin abiibakar laba sano iyo bar ayuu ka dambeeyey ama laba sano iyo dhowr bilood ayuu markaa ka dambeeyey caamulfiil أبو بكر وحوكة مثلها الرؤساء قريشات، وحوها نن حبيب أه أما محبب أهو أه لوجا جعل يهي مجالا، زاهد أيو أها الدلقات بضن، شجاع أيو أها جيسي أه، وحوها نن كريم أه الرحيم أه الرؤوف أه، أبو بكر رضي الله تعالى عنه وحو أها أوكل رجلا شريفا عالما. نن شريف اهو عالم اه كون علم بضن او اد أن النصب يضا قريش وحو اها تاجر قنع صداء وحو ندتك كل معامل جري معاملة ادي اد مركا او ناكسن ابو بكر رضي الله تعالى عنه وحو أهاب لير رجل ابيض اللون مذب كيس او عديه أه اهن نحيف الجسم عاطأه ايو مركا اها abuu bakar radi allahu tacaala canhu saxaabada oo dhan ninka ugu ajwadsan ee ugu saqisan ee ugu gacan furanna markaa wuu ahaa radiaallahu tacaala canhu abuubakar ninka lagu magacaabo khayrka iyo wanaagga ayuu ummaddaa kula dhex jiri jiray waxa uu ahaa cumrigiisa mar allaale markuu islaamayey toddoba iyo soddon jir sidaa darteed ayaa islaamka waxa uu ku dhex noolaa labaatan iyo lix sannadood ayuu islaamku ku dhex jiray wuxuu ahaa odayaasha quraysheed midka aad iyo aada loogu jecel yahay wuxuu aada u koobaysaan soo tilmaanay uu si fiican u yiqiinay ansaabta qabalilka oo dhan akhbaarta carabta sidaa darteed bay carabta qurasheed waxay ku naaneysi jireen bicaalimi qureysh qoreysh caalimkoodii ayaa la dhihi jiray abuubakar wuxuu ku sifoobay ama naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey xilligii jaahiliga ah waxa uu naftiisa ka mamnuucay ee uu u diiday uusan weligii isticmaalin cabitaanka khamrada khamrada mausan cabi jirin asnaamtu wax uma gowrici jirin waxyaabo fara badan oo dhaqanka jaahiliga ka mid ah ayuu nadiif ka ahaa waayo xadiis baa ha dhow tilmaami doona دك وح هو اما معاذين تعرب مركي الرسول كان لو جوابي خيارهم في الاسلام أي خيارهم في الجاهليه. قفك كجاهليه مركو اها اخيار اها او في عنا حليم اها أو كل جيري جيري اخلاق ذي في عنايت كاس مركو سو اسلامنا اخيارنا قنا يا بو نبيك صلى الله عليه و... اذا ابو بكر نفتي سوحو كحاره حلقي جاهليه أه. cabitaanka hamrada weligii muusan cabin sidaa darteed ayaa wuxuu isaga mashquulsanaa tijaaradiisa abuubakar ilaahay ha ka raaddi noqdee waxa uu jemciyey harwa iyo xoola aad i badan ilaa uu ka mid noqday quraysh dhexdeeda dadka ugu xoolaha badan markuu soo islaamayey abuubakar wuxuu haystay baa la yidhi arbaciin alf afartan kun oo dirham ayuu markaa haystay waan arki doonaa meeshuu ku bixin doono markuu soo islaamay sida uu xoolaha markaa uu geli doono rasuulkaa ku naanaysay ama ku la qabay maalin catiiq inuu saas u fiiriyey ayuu rasuulku yidhi haadaa catiiquallah min annaar kani waa midka ilaahay uu ka xoreeyay naarta subxaanah wa tacaala abuubakar asagoo intii jaahiliga lagu jiray oo islaamka uusan weli imaanin oo islaamkii weli aan lagu soo dejinin nuurkii hidaayada aan weli ka soo bidhaamin magaalada maka ayuu qiimaha iyo wanaagga iyo taariikhdaa fiican uu lahaa maalin maalmaha ka mida ayuu baxay baa la yidhi waxa uuna aaday dhulka yaman asagoo sidii ku maqanoo imaanshihiisuna yahay ayaa nebiga la soo saaray sidaa darteed ayaa mar allaalo markii maka uu soo galay isagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi waxaan soo galay magaalada maka ayadoo nebiga la soo saaray sala allahu calayhi wasalam isla markii waxaa ii yimid buu yidri oo igu soo degdegay cuqbata ibna abi muciid sheyba iyo rabiica wa abujahal iyo iyo sanaadiidii iyo madaxweyntii qureysheed oo dhan ayaa ii timid isla markay igu soo aruureen ayaan idhi maxaa dhacay ma arrin cusub baa soo siyaaday ma wax baa soo kordhay mar allaala markii sidaa aan idhi ayay igu yidhaahdeen haa abuubakarow wax weyn ayaa markaa yimid abuubakarow arrin khatar ah oo aan dhagaha laga qabsan karin oo cajiib leh oo dadka ka fajacisay ayaa soo baxday yatiimkii io agoonkii abitaalib saw ma dhihin nebi baan ahay saasay igu yidhaahdeen buu yidhi yatiimkii abitaalib nebi moxamed bay ula jeedaan wuxuu sheegtay inuu nebi yahay haddaadan adigu ahaynna maba aan kula sugeenba abiibakarow arrintaasaa dhacday abi hadlay hadalkuu u wanaajiyey si fiican buu ula hadlay waa uu celiyey al xaasil macnaa hadal fiican intuu kula hadlay ayuu celiyey waxyaabihiiay markaa doonayeen eyo arrintii ay markaa u sheegeen si fiican buu hadal fiican oo la yina oo wanaagsan oo qiimo badan intuu kula hadlay ayuu celiyey nebigan su'aalay buu yidhi marka xaggee buu joogaa markaasaa waxaa laygu yidri buu yidhi abiibakar wuxuu joogaa guriga khadiija radia allaahu tacaala canha waan soo aaday albaabkii ayaan garaacay nebiga ii soo baxay waxaan idhi yaa muxammed waxaan kaa soo waayey manaasishii qoomkaagii ehelkaaga ay degganaayeen waxaad ka soo tagtay aabbayaalka iyo awowayaalkaagii diintooda محاد عي مركز النبي يقول يا أبا بكر إني رسول الله إليك أبا بكر وحم أهي رسول إلهي أو أذي الله صدري وإلى الناس كلهم دتك ودنبا أبي بكر أني رسول أيان أهي وحال لي صدري أذيقا وحال لي صدري أمد أبو بكر إسلام مركي وحير فأنا أشاء إله إلا الله وأنك رسول الله annigana hadday xaaladdu sidaad tahay nebi moxammedow waxaan qirayaa ilaahay mooyee ilaah kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin adigana aad rasuulkii ilaahay tahay rasuul ilaahay inaad tahay sidaa darteed buu rasuulku yidhi baa layidhi axad islaamka uguma wicin oo raggiinna ka mid ah ilaa waxaan ka heli jiray kabwa taradud ka fiirsasho ilaa abaabakar mooyaane أبا بكر إسلام أن سيدا إيري وحو فأنا أشهد أن لا إله إلا الله أني أنا وحنقرة يا لا إله إلا الله وحنقرى يا محمد إلى رسولك إلى رسولك إلى sidaa darteed abuubakar waxaa lagu tilmaamaa ama lagu sheegaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee markaa rumeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa la kala qaadqaadaa ragna waxaa u horreeyey oo axraar ah baa la yidhaahdaa abuubakar waxa waxaa ugu horreeyey dumarna khadiija cali bn abi aalib ciyaalka ayuu markaa ugu horeeyey zaydna intaan axraarta ahayn ayuu markaa ugu horeeyey intaasoo dhan abuubakar radiaallahu tacaala canhu waxay tilmaamaysaa inuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee rasuulka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam anigana waxaan ahay buuywaxaan qirayaa inaad rasuul ilaahay adigu markaa tahay abuubakar in danbey wuu ka soo tegay isagoo tilmaamay inaysan jirin shay rasuulka ilaahay uga farxad badnayd rumaynta abuubakar aad ayuu islaamnimadeydii ugu farxay abuubakar asaga laftiisa wuxuu bilaabay isla daqiiqada iyo laxdada inuu dacwada ilaahay dadka gaarsiiyo nebigana uu garab siiya salaallahu calayhi wasalam saan soo tilmaanay rajul buu ahaa laysugu yimaada agtiisa rajul ayuu ahaa dadka ay usoo dunmaan muxabib ahoo dadka isjeclaysiiya sahlid badan khuluq io dabeecad u saaxiib ah macruuf ku ah wanaag oo dhan rijaasha qoomkiisa way u imaan jireen way la fariisan jireen isagana waa ka faa'iidaysan jiray abuubakar oo qof kasta u ku kalsoon yahay oo qoomkiisa kamida ayuu dacwada u sheegayey way dacwadu sirbay ku socotaa abuubakar qof kasta oo ka mid ah qoomkiisii io dadka saa ugu imaanayo wau ka faa-iidaysanayey waxaa dacwadiisa ku soo islaamay dhowr qofood waxaa ka mid ah cuthmaan ibnu cafaan zubeyr ibnu cawaam cabdiraxmaan ibnu cawf sacad ibn abiwaqaas iyo talx ibnu cubaydilaah waa shan shantaba waxay ka mid yihiin tobankii jannada loogu bishaareeyey shan kamid ah waay waa cuthmaan ibn cafaan cashr mubashiriin fi ljanna waa zubeyr ibnu cawaam asagana waa ku jiraa toon loogu bishaareeyey cabdiraxmaan ibni cawf waa uu ka mid yahay sacd ibni abiwaqaas ha ka reebin asagana dalx ibni cubaydilah intaasoo dhan waxay ku soo islaameen sababtiisa waxayna ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee bidaayada ahaa ee ugu soo horeeyey ilaahay subxaanah wa tacaalaa nebiga rumeeyey kuna rumeeyey tariiqii dacwada abibakar radalahu tacaala canu ma ka istaagin inuu diinka sii wadaayo ummaddii muslimiinta markay sidaa usoo islaamayeen oo islaamkaasa usoo qaadanayeen oo dacwada iyo diinta ummadda ay sidaa markaa u gaarsiinayeen dhibloo gaarsiinayey waxaa inta badan soo rumeynaya dadka danyarta ah waxaa soo islaamayey ducafada cabiidiinta addoommada waxyaabaha lamidka ah kuwa ayaa aad u soo islaamayey kuwaas ayaa mataqaanaa samaynayay dacwada kuwa ayaa mar walba soo marxabaysiinayey oo soo rumaynayey bacdamay xaaladdoodu sidaa ahayd abuubakar waa ku dhex jiray waa ogaa dhibaato yar ayaa dhibaato ayaa la soo gaarsiiyey raggii cihmaan ibne cafaan oo kale markaan ka soo qaadano adeerkiisa intuu derrin laga sameeyey caleenta timirta intuu ku duubo yuu hoos ka soo gubi jiray waa cuhmaan ibne cafaan mar allaala markay ogaatay muscab ibna cumer hooyadii inuu islaamay tacaamkii iyo sharaabkii bay u diiday raashinkay ka joojisay gurigiina way ka bixisay waa taqaanamusabwuxuu ka mid ahaa baa la yihi dadka dadka ugu ceyshka wanaagsan ayuu markaa ku jiray waa min ancaminaasi cayshan ilaa maqaarkiisa uu noqday mid khashfi ah uu noqday mid qalalay sida xayada iyo abeesada oo kale maqaarkeeda oo kale ayuu asaga maqaarkiisii noqday waa muscab ibna cumayr soheeb ibnu sinaan arruumi asagana waa la cadaabay markuu islaamka qaatay waa la dhibay mashaakil fara badan ayaa la gaarsiiyey ilaa maskaxdu ay ka tagtay baa la yidhi wacyigii iyo iigaraadkii uu kala garan waayey maa yaquul wuxuu markaa ku hadlaayo sidai loo garaacayey suhayb ay u tumaayeen oo ay dhibaato u gaarsiinayeen waxaa baxay wacyigii iigaraadkii iyo garashadii uu lahaa wuxuu kala fahmi waayey hau hadlaayo bilaal ibnu bilaal oo mawla uu ahaa ubay ibnu khalaf wuxuu ahaa baa la yidhi asa ubaya inuu qoorta xarhig uga xiro yuu ciyaalka u dhiibi jiray ciyaalka intay qaadaan ba waxay ku dhex wareejin jireen buuraha maka asagana wuu jiidi jiray oo dhulkay ku jiidi jireen ilaa macnaha ciyaalkii ilaa xarhigga qoorta ugu xirnaa uu ta'thiir ku sameeyo uu raadeeye qoortiisa asagoo odranaya axad d ubayimna wuu garaaci jiray markuu macnaha wuu xiri jiray markuu aad u xirou xargaha ku adkeeyu garaaci jiray uu ku garaaci jiray bilcasa ul wuxuu u dhibaato gelin jiray fadhi uu fadhiista fii xari shams qoraxda kuleylkeeda dhibaato fara badan ayaa markaa la gaarsiinayay abaabakar saasuu u dhex wareega waa fiirinayaa waa eegayaa dhibaatada dadka lagu haaya iyo sida markaa ay yihiin camaar ibnu yaasir oo mawla u ahaa libani mahzuum wuu islaamay asaga iyo aabbihii iyo hooyadii mushrikiinta uu madax u ahaa abujahal waxay u soo bixin jireen bacaadka kulul ee maka mar allaale marka bacaadku uu adkaado ama uu kululaado way cadaabi jireen kuleelkeeda nebigaa kusoo mari jiray s calayhi wasalam markaasuu oran jiray sabran ala yaasir fa inamawcidkma إِسْكَ صَبْرَ آلَ يَاسِرُ مُوْعِدْ كُنُوَا جَنَّبَهُ meesha mawcidkii ballanta markaa idiin ahna waa sida aflax oo mawlow ahaa libeni cabdidaar wuxuu ka qayb qaatay asaga reer beni asdina wuu ahaa intay soo bixiyaan marka la gaaro maalinta bartamaheeda iyo nuska maalinta ayaa lugaha waxay uga xirxiri jireen qayd bir markaa ka samaysan way dhardhigi jireen markay dharkoo dhan ka dhigaan ayay dahriga iyo dhabarka waxay ka saari jireen dhagax adag ilaa uu dhaqdhaqaaqi waayo ilaa uu dhaqdhaqaaqi waayo saasuu ku sugnaa xataa laa yacqil ilaa uu caqli miir daboolmo oo marka uu caqligiisii baxo khaba binu arad wuxuu mowlow ahaa umu anmaar gabadha layiraahdo reer khusaaci ah nin xadaad ah oo birtumo ayuu ahaa markay ogaatay inuu islaamay way cadaabtay weliba biraha uu tumayey mid kamida intay soo qaaday dab u ay dhabarka ka saari jirtay dabka kulaylkiisa waxaa demin jiray dhecaanka dhabarkiisa markaa ka yimaada khabaab binu arad zaniira gabadha lagu magacaaba ama ayay ahayd oo reer ruumi ah way islaamtay ilaahay dartii baa loo cadaabay dhibkii cadaabka ayagoo ku hayay indhabeeshay markay indhool noqotay ayay yidhaahdeen arintan waxay kaaga timid oo kaa asiibtay waa ilaahyaalkaad ka tagtee laata iyo cuzaa markaasay tiri laa wallaahi maa asaabanii wax igama soo gaarin kuwa laakiin wax ilaahay xaggiisa ka yimid waaye haddii ilaah wuu ii furi karaa habeenkii bay seexatay subaxdii zaniira waxay soo kacday indheheedii oo furan markaasay yidraahdeen quraysh waa qeyb ka mid ah sixirkii moxamed intaasoo dhan iyo cabiidooyinka gabadha lagu magacaabo ee ummu cubays nahdiye iyo gabadheeda cadaabkaas oo faraha badan iyo dhibaatadaasaa la gaarsiiyey abiibakar wuxuu bilaabay inuu soo iibiyo marka addoomada dadkaa dhibaatada lagu haya inuu soo iibiyo oo isla markii uu xoreeyo waa iibiyaa wuu xoreeyaa waa iibiyaa wuu xoreeyaa aabbihii ayaa ku canaantay oo mar allaala markuu arkay inuu addoommadan xoraynayo aabbihii baa ku qayliyey markaasuu yidhi war doqon yahow abuubakar intiinaysa dadka docafada ah maad حريص رجاحك بضن أو الدفاع مركز أبو بكر يري أبي أن وحن دونيا أم أرنت أدونيا وإلهي وجهي سبحانه وتعالى مركز إلهي قرآن سودي أبو بكر لجو أمانا يو فأنظرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى فأنظرتكم وحن إذن كقدقين نادتكي دتك عذابايا أو مسلمين تي إلهي الرمي سيد فأنظرتكم نارا تلظى نار هل عيسب يري إلى سبحانه وتعالى لا يصلاها مقل إلا الأشقى شقق مضح أذك ميان واكي الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وحاكفك هذا أو كدقاق مرت تقيقا وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى أبو بكر مركو وحرينايو وما حرينا يا أبا القد هدو كهلو إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى لكن وحرى الله سري وجهي سوال سوف يرضى dib dambe ayuuna raalli u noqonayaa abuubakar abuubakar waa raalli noqonayaa saasuu ilaahay kusoo dejiyey subxaanah wa tacaala abuubakarni sidiiq laftigiisa lama dhaafin in dhibaato la gaarsiiyo in dhibaato markaa la gaarsiiya lama dhaafin ninka lagu magacaabo nawfil bin khuwaylad alcadawi isaga iyo talxi ibnu cubaydilah buu soo qabtay wuu isku xiray baa la yidhi abuubakar iyo talxa markuu isku xiray wuxuu ka manciyo u diiday salaadii iyo diintii inay ku socdaan amarka ilaah inay wataan khayrka ay markaa ku socdaan xaaladaasu markaa u diidoo meel buu dhigay mar allaala markii xilligii salaada la gaarayna ayagoo furan oo tukanaya ayaa la arkay abuubakar iyo talxi ibni cubaydilaah mar allaala markii abiibakar dhibkii uu ku batay oo mashaakilkii asaga soo food saaraayey oo xoolihii dadkii uu ku xoraynayo ay indhihii mushrikiintoo dhan xaggiisa ay ku soo jeesteen diintii ilaahay uu sida uu rabo uu ugu caabudi la yahay maka ilaahiisii si xsaani ah iyo sidii loogu talagalay ay ciriiri ku noqotay inuu ku scaabudo magaalada maka nebigana asxaabtiisa uu amray gobolka mid ah inay isaga baxaanba magaalada maka oo ay u hijroodaan dhulka xabashada abuubakar wuxuu goostay uu go-aan ku gaaray cala alhijrati ilaalxabasha boorsadiisii buu xirxirtay waa diyaargaroobay meeshaan dhibaatada iyo mashaakil ka leh bacdamaa nebigii saxaabada uu amray inay iska baxaanay xabasho aadaan ayuu abuubakar casmiyey go'aanna ku gaaray inuu iska baxo magaalada maka uu ka baxo xabashadana markaa uu aado markuu baxay uu sii socday ayaa ibnu doqina nin layidhaahdo ka hor yimid ama doqina ninkaa mar allaale markuu ka hor yimid ayuu yidri ayna xaggeed u socotaa abiibakarow abiibakar xaggee baad u socotaa ilaan abuubakar waa ra jursaan tilmaanay tilmaamihii fiicnaa laha dhul aan ku dhashay oo rabbigii ku caabudi la ahay oosaan doono aan ilaahay ugu caabudi karin subxaana wa tacaala oo dhibaato iyo mashaakil iyo rafaad ay dadkii igu haayaan ayaan damacsanahay inaan isaga baxo oon ka hijroodo oon bilaadda iyo dhulalkaa ka raadsada meel aan rabbigay ku caabudo si xorriyad markaa ay ku jirto ibna duqina wuxuu yidhi mithilkaagoo kale abuubakarow lama bixiya mana baxo adoo kale nin la bixiyo ma tihid adoo kale nin magaaladii uu ku dhashay ka baxaya ma tihid anaa jaarkaa noqonaya anaa ku kafaalanaayo anigaad ijiwaaradeyda iyo dirisnimadeydaad ku joogaysaa war noqo abuubakarow rabbigaa ku caabud beladkaaga soo bax buu yidhi waa la soo celiyey intuu gacanta ka qabtay ayuu ibnu diqina ku tawaafay ashraaftii qoraysh wuxuu gaarsiiyey hadal wuxuu yidhi ogaada abuubakar aniga ayaa jaarsiiyey aniga ayuu jiwaaradeyda ku joogaa aniga ayaa magangeliyey aniga ayuu kafaaladeeda maka ku joogaa wax la gaarsiin kara oo dhib ah ma jiro waa inuu dhulkiisa ilaahay ku caabudaa ilaahiisa ku caabudaa intaa wixii ka dambeeya waxay u shardiyeen inuu daartiisa ku caabudo waayahay bay yidhaahdeen kufaartii qoraysh abuubakar haddaad soo celisay oo adiga aad soo wadday oo jiwaaradaada uu ku joogo waayaheeyuusan salaad bannaanka la soo bixin akhrinta qur-aankayuusan ku akhrin ilaa macnaa fii khayri daarihi daartiisa meelaan ahayn haddaad doonaysa ibnu daqinow inaan wiilkan ama abuubakar kuu dhaafno waa in gurigiisa dhexdiisa ilaahay uu ku caabudaa waa inuusan bannaanka u soo bixin markuu qur-aanka akhrinaayana ha ku jira daartiisa markii abuubakar cabbaar uu sidaa yeelay maalintii dambe wuxuu sameeyey masjid ayuu ka dhistay bifina i daarihi daartiisa barxadda bannaanka ayuu guriga u ka dhistay masaajid meeluu ilaahay ku caabudo waa ku tukanayey maalin kasto qur-aankana waa ku akrinayey waxaa u soo aruurayey oo dushiisa imaanaya dumarkii mushrikiinta iyo ilmahooda yatacajabuuna minhu aad bay ula dhaci jireen way la tacajubi jireen way fiirin jireen waayo radiallahu canhu abuubakar wuxuu ahaa rajulan bukaa nin oohin badan laa yamliku cayneyhi indhihiisa aan celin karin marka uu qur-aanka akhrinayo inta ay derbiga iyo gidaarka usoo istaagaan ay usoo saftaan gabdhihii dumarkii mushrikiinta ciyaalkii yay saas u daabanayaan way fiirinayaan way la tacajubayaan odaygan tukanaya oaan akhrinaya oo qushuucaya ayagii calooshaas si kala noqonaysay way isbedeli jireen dhibaata mtaqaana ayay u arki jireen ninkan bay la tacajubayeen aad bay markaa ula dhacayeen waayo indhihiisa ma celin karin markuu qur-aanka akhrinayo tilaawadiisa waxay ahayd tilaawo iyo akrin quluubtadiisa ruxda nafafyaalka xtaa markii maalin kasta abuubakar uu samaynayey waxay ka fasicisay waxaa fasacay waxaa argagax galay waxaa dhibaato io murug gashay nimankii qoreysheed nimankii qoreysheed way u baqeen dumarkii way uga... u baqeen ciyaalkii waxay u baqeen dhibaatada iyo waxyaabaha ku soo food leh abuubakar daartaan uu bannaanka ug macnaha bannaankan uu u soo baxay uu ilaahay ku caabudayo uu qur-aanka ku akhrinayo in uu ka fidneeyo oo diintiisi ay galaan dumarkii iyo ciyaalkii taasay mushrikiintii ka cabsadeen ninkii magangeliyeybaa adeeg loo diray waa yimid waxay dhaheen walaalow dhegayso annagoo abaabakar madaxaaga ayaan ku dhaafnay jiwaaradaada ayuu markaa ku joogaa waxaana kuu shardinay inuu rabbigii daartiisa dhexdeeda ku caabudo ninkii abiibakar ahaa wuu soo tallaaba dheereeyey masaajid buu ka dhistay bannaanka barxadii gurigiisa salaaddii buu iclaaniyuu kor u qaaday qiraa'adii ayuu kor u qaaday waxaan u baqnay inuu naga fidneeyo ilmaha ka dalab in uu arrintaa joojiyo uusan la jahrin tilaawada qur-aanka hadduu tukanaya uu gurigiisa ku tukado haddaba u tag haddii uu kaa diido uceli jiwaarnimadiisa kala laabo waxaad dhahdaa aniga saacaddan wixii ka dambeeya abuubakarow haddaad gurigaaga ku ekaan wayso ani kafiil makaa'ihi dhibkii kusoo gaara adigaa ka mas-uul ah mashaakilkii dadkaas kaa soo gaara aniga dusha iima saarna xaaladdaa u sheeg waayo ibnu daqinow anagu ma doonayno nin sharaf leh ayaad dhexdeenna ka tahay qof aad badbaadisay oo ijaaradaada kafaaladaada ku jooga inaan anagu dhib markaa gaarsiino haddaba u tag ninka abuubakarna arrintaa u sheeg arrintii ayuu la socodsiiyey saaxiib dhagaysuu yidhi waxaan aniga kuu jijaareeyey oon kuu magangeliyey ma aha inaad bannaanka ilaahaaga ku caabuddo maaha lla dheerayso waa inaad gurigaaga dhexdiisa ilaahaaga aad ku caabuddaa waa inaad bannaanka usoo bixin waa in mtaqaana waxyaabaha aad akhrisanayso hoos ahaan aad u akhrisataa haddaad saas yeeli wayse abiibakarow waxaan kaa la laabanayaa jiwaaradeyda kafaaladeedaan kaala noqonayaa saacaddan wixii ka dambaysa ogow anigu kafiil makaa noqonaye radiaallahu tacaala canhu abuubakar muxuu yidhi jawaabta uu bixiyey maxay noqotay innii bijiwaariillahi wa rasuulih aniga saacaddan laga bilaabay ilaahay magantiisii kafaaladiisaan ku joogaa buu dhahay wa aruddu ilayka bijiwaarika hooqaada buu dhahay jiwaaradaada ilaahayhoosucaabudiyo qur'aan lama jahri kartid iyo haddii aad waxyaabahaa keentay saacaddan waxiy ka bilowda ilaah baa kafiil iga ah subxaanah wa tacaalaa saacaddan waxii ka bilowda nin fiican baad ahayd waad i hagaajisay waad iqiimaysay in badan baad isoo celisay laakiin hadda haddaad keentay kafiilkaami ihii iyo haddaad saa yeesha iyo haddaad qur-aanka mataqaanaa kor u qaadda iyo haddaad arrimooyinkanba haddii aad la timid

asagoo sidaa isaga dhex jira gurigiisii wuxuu ka dhigtay ama uu ka samaystay meel uu kula jahro qur-aanka akhrintiisa waxaa usoo aruurayay agtiisa dad fara badan say qiraa'ada u dhagaystaan waayo wuxuu ku akhrinayay kiraa'o khushuuc leh oohin ku jirta tadabbur markaa leh arrintaasna waxay sababtay inay soo islaamaan dad fara badan inay ku soo islaamaan oo mushrikiinta markaa ka mid ah abubakar radialahu tacaala canhu maka ayuu iskasii joogay isaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam ummadda ayay diinta gaarsiinayeen in fara badan oo dhibka mushrikiinta ka mid ahna waa ku dul socday mashaakil fara badan ayaa lagu haayey maalin maalmaha ka mida dhibkii magaalada markuu ka batay ayay labadoodiiba baxeen waa abuubakar yonebiga iyo abuubakar waxay aadeen khaarijka maka sacabaar intay sii socdeen baa waxay arkeen wiil yar oo ari markaa la jooga wiilkaabaa ka sheekeeyey waa cabdulaahi bni mascuude wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid ah anigoo arigeyga la jooga ayaan meel fog waxaan kaagar madoobey oo korkooda waqaari xasilooni ay ku sugan tahay oo dhankeyga usoo socda min baciid ayay markaa kasoo socdeen waxaa haayay labadaa nin jahdiga iyo dhibka iyo mashaakil in allaala inta qof uu qabto waxaa ku adkaaday dushooda adama waa haraad macnaha oon badan ayaa markaa haayey ilaa faruurahoodu ay qalaleen oo curuuqda iyo dhuuntooda ay qallashay ayay isoo dul istaageen way i salaameen waxay i dhaheen yaa gulaam axlib lanaa min haadihi shiyaah riyooyinkan mid nooga lisoo aan ku demina oonka nahaayo xididadeenna qalalay aan ku qoyno ma idiin samayn kari baan iri buu yidhi ma idiin samaynkaryo ariga animalihi mu'tamin baan ahoo waa laygu aaminay labadii nin laba nin oo fiicfiican bay ahaayeen hadalkayga iguma inkirin qowlkayga way xaqiiqsadeen laakiin labadii nin mid ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi waxaad itustaa ri yar oo aan weli faxli gaarin macnaa ri yaroo weli aan la boodin oo orgi uusan boodin oo wax caana ahi waxyaabo aan markaa lahayn itus waxaan u ishaaray buu yidhi cabdulaahi bni mascuud ri yar oo meesha u dhoweyd markaasuu u tegay wuu qabtay wuu dabray candhada ayuu saa uga masaxay wax wuu ku aqriyey bismilaahi ayuu yidhi anigana waan eegayaa anuu aad ula yaaban nafteeda waxaan iska ihi goormee riyooyinka yaryar oo aan faxligii abbaahinta aan gaarin ay caano yeesheen isla markii candhadii rida aa waxaa ka soo caano wuu soo lisay markaa kabacdi buu asagii cabay ninkii kana cabay oo mar allaale markii caanaha bada ay ka yimideen <selleric> anigana waxbay iga siiyaan anuan weliba <selleric> sigaynin markaa rumeeyo waxaa markaa dhacayaa ninkii mubaariga ahaa ee barakaysnaabaaridii <selleric> wuxuu ku yidhi warlaab oo dib u celi <selleric> caanahaaga candhadiibaa noqoto dib u noqotay ilaa sideedii hore ay marka waxaan ku ihi warninyahow ibar qowlkii aad tiri gulaam la baraya oo mucalima ayaa tahay ayay markaa iigu yidraahdeen labadaa nin waxay kala haayeen ee kuhuulada ah ee garmadowga ah nebiga salllaahu calayhi wasalam iyo abuubakar asidiiq radilahu tacaala anhu xaalku markuu saa u socday oo arintu aysaa isku dabagedgedinaysay ayaa waxaa dhacday sanad lagu magacaaba abuaalib iyo hadiija war dhintay weliba mar allaala markumtqan uu dhintay abitaalib ayaa laba bilood wax lamid ah kadibna khadiijo dhimatay waa labada qofood ee nebiga salaallaahu calayhi wasalam barbaarinayey gacantana ku haayey in badanna looga cabsan jiray nebiga aad ayuu uga murgooday umaxaa loo bixiyey sanadkii murugada intaa wixii ka dambeeye haddana daa'if aaday daa'if markuu aaday dacwadii iyo diintii xaqa inuu u sheego wuu ku soo faa'idi waayey way soo ceyriyeen labadaa markay isugu darsantay oo murigi uu ka buuxsantay ee nebiga ayaa ilaahay waxa uu doonay inuu rasuulkiisa kor u qaado oo la yidhi dhulka haddii lagaa diiday oo talkaagii ay kaa hor yimaadeen oo aad daa'if aaday oo meel aad ku nasata aad lacdahay hawalwelin mala lagaa jecelyahay ayaa jirta محل له سمي الاسراء والمعراج اسراء معراج والله قاضي رسولك صلى الله عليه وسلم مكه لقى قاضي وحال لغي بيت المقدس سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير والهي بالمي او كقاضي نبي محمد من المسجد الحرام ومكه الى المسجد الاقصى مساجد كفكوه بيت المقدس اوجييي جسها بينك asagoo dhan baa la qaaday sala allaahu calayhi wasallam waxaa lasoo tusiyey ayaad aad iyo aad u waaweyn waxaa lagu soo dhaweeyey samaawaadka malaa'igtii oo dhan baa soo wada dhoweysay ilaahi ayaa loogeeyey subxaanah wa tacaala fiiri baa la yidhi aayaadkan iyo waxa kaa sarreeya sida laguu jecel yahay sida laguu soo dhowaynayo mar kastoo jibriil albaabka garaacdo wuxuu leeyahay wah jibriil yaa kula socda moxammed ma la soo diray haa waxaad fahmaysaa in la sugayey sala allahu calayhi wasallam dadkan adduunka kuhagaxya iyo dadkan sixiroolaa tahay ku dhahaya iyo dadkan majnuunnimada kugu tilmaamaye kugu sheegaya iyo waxba ha uu arkay rasuulka ilaahayow ma u jeedaa mala-da sare sidai lagaaga soo dhoweey oo laguu jecel yahay ilaa jibriil uu ka haray uu yihi orod rabbigaa sii aad adiga anigu inta ma dhaafi kara wain minna ilaa lahu maqaamun macluum qof kastoo annaga naga mida maqaam uusan dhaafi karin ayuu markaa leeyahay xaalkumarkuu meesaamaray celiyey subaxii markuu soo kacay ayuu markaa u sheegay ee uu yidhi xaaladaasaa dhacday xalay waa lay isreeyey xalay waa lay dheelmiyey xalay waa lay qaaday xalay waxaa la igeeyey meladaa sare baytulmaqdis la tacajubeen ku fuuriyo iyo ku qayliyo iyo ku buuqa iyo xaaladaasaa la wada noqday ma waxaad leedahay meel aan annagu hal bil u soconno bilna laga soo noqdaa juzle laygeeyey oo weliba samaawaadka laysii qaaday allah abuubakar yaa u sheegay arrintan baa layihi abuubakar baa loo cararay markaasaa loo tegay oo layihi abuuba ayaa dhacday xaaladaas ayuu leeyahay maxamed ta war cusub ayuu keenay iga hubiya buu yihi marka hore asaga ma yihi waxaad iga hubisaan inuu sa in kale xaaladaa keliya iga iga hubiya haddii asaga uu yiri in kaana قال فقد صدق هديئو يهي متعظل كاكو هاللي وابرنتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ما لنتاس ايا ابا بكر وحالو قم قعد دري صديق اذ يقول لساحبه لا تحزن ان الله معنا maalintaas buu ilaahay sidiiq uu dhuntaqaanaa loogu maamagac daray ninka abuubakar layihaahdo weliba rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu yihi jibriilow seen qoomku ugu sheegaa way ibeenin doonaan abiibakar baa ku rumayn doonee sheeg buu yidhi jibriil calayhi ssalaam abuubakar nin cajiib badan buu ahaa abuubakar nin qiimo badan buu ahaa sidaa darteed ayuu yidhi marka hore iga hubiya idinka baytalmaqdisaad sheegaysaa nebi moxamed oo laga qaaday min almasjid alxaraam oo la geeyey ilaalmasjid al aqsa war aniga sakan ayaa waxaan ku rumeeyaa min fowqi sabca samaawaad waxyii ka soo dega kaasaan rumeeyaa idinka waxaad sheegaysaan qaadad laga qaaday exaramka oo la geeyay beytalmaqdis laba samaad laba sama inta udhexaysa meeqaa u dhexaysa waa khamsa mia caam shan boqol oo sanaa loo socdaa waa meeqo samadood inta ilaahay ka sii jira subxaana wa tacaala waxyay kasoo degayaan ani rumeeyaa buu yidhi ma mawaxaan rumeyn waayey ilaahay oo nebi moxamed intuu xaramka ka qaaday baytalmaqdis geeyey subxaana wa tacaala bacdamay sidaa tahay abuubakar waxaa lagu magacaabay sidiiq magaalada maka markiisaa loosii joogay oo abuubakar meel fiican ay e usii marayso dhibkiina weli markaa jiro nebiga salaallaahu calayhi wasalam baa riyooday markaasuu yidri waxaa lay tusiyey daara hijratikum daarta hijradiina daartaad u hijroonaysaan waa meel timir u saaxiib ah oo laba buurood dhexdooda markaa ka mid ah way fahmeen inay madiine tahay in fara badan oo so hijrootay dhanka madiinay aaday in fara badanna waxay ka soo noqotay ee xabashada waa dhulkii etoobiya markaasaa waxay usoo noqdeen oo ay soo aadeen dhanka madiino abaabakar wuu diyaar garoobay haddana wuu isqabanqaabiyey dhanka madiina inuu aado rasuulkaa yidhi tartiib calaa rislig sug ha bixin baa la yidhi waxaan rajaynayaa in lay idmee aniga in lay fasaxa ayaa laga yaabaa abuubakar wuxuuyidhi wahal tarjuu daalika bi abi anta wayada iyo aabbaha baan kugu furanaya arrintaa ma rajaynaysaa qaala nacam haa buu dhahay nebiga salaallahu calayhi wasalam abuubakar naftiisa ayuu u xabisay intaa kabacdi rasuulka suo u raaco laba gaadiid ama laba faras ayuu calab fiican siinayey uu ugu talagalay in marka la baxayo uu markaa u diyaar garaynay weliba afar bilood ayaa daaq fiican la siinayey mar allaalla markii e mataqaanaa mar allaala markii ay y quraysh ku kulantay daarta lagu magacaabo daaru nadwa oo haddana lagu itifaaqay dilka nebiga salaallaahu calayhi wasallam jibriil ayaa fasaxay oo nebiga yidri saacaddan wixai ka bilowda waad idman tahay ee ka bax magaalada maka haddii mar ee ciid e, laysku shuba iyo cay lacaaya io ay soo dhaaftay oo toban nin seefaf inta loo dhiibay albaabaha nebiga ay saas u taagan yihiin oy rabaan inay markaa dilaan wax kale oo la dhowranaya ma jiro wax kale oo la sugayaa ma laha gacanna ha qaadin isaga dhex bax baa la yidhi nebiga salaallahu calayhi wasalam magaalada maka nebigu wuu baxay wakti duhur ay tahay wuse oo dadkao dhan ay istariixayaan oo dadku ay wada jiifaan guryahooda guriga abiibakar buu soo aaday waa markii la idmayg maraaxisha hijrada caaisha ka sheekaysay waxay tiri wakhti annaga oo fadhina guriga abiibakar ayna tahay wakti duhur ah nin hadlaya abuubakar wuxuu ku yidhi hadaa rasuuluullah abuubakaroo waa kaasaa rasuulka ilaahay baa soo socda madaxana waa u duuban yahay mutaqanic saacad bay ahayd uusan nebiga u imaan jirin abuubakar radialaahu tacaala canhu abuubakr wuxuu yii aabbahey iyo hooyaday baan ku furanayaaye nebiga saacaddan wuxuu u yimid arin caaisha wixii tiri rasuulkaa soo galay salla aleyh wasalam istii waa loo idmay wuu soo galay nebiga abiibakar wuxuu ku yidhi bannaanka u bixi waxa meesha fadhiya ilaa si qarsoodi a la rabaa in loo baxo khito ayaa jirtaa dad ay raadinaya soo bixi doona ilaa wuxuu ka soo badbaaday sariirtii uu jiifan jiray oo la tul taagan yahay ayaa la yidhi aseexanin ee cali bna abitaalib ha jiifto saad darteed wuxuu yidhi si aysan sirta u bixin abiibakarow inta guriga ku jirta bannaanka u bixi ani adigoo wada hadlaynaa intaa ka bacdi rasuulku we abuubakar wuxuu yidhi innamaa hum ahlag waa ehelkaaga waa qoystarabiyaysano sirna ma bixinayaan waa guri aada looga jecel yahay waa guri laga soo dhowaynaya beytka abibakar sidaa darteed ayaa ilaahay subxaanah wa tacaalaa wuxuu ku karaameeyey aabbihii hooyadii ciyaalkii wixiisi oo dhan in ilaahay imaan uu ku arsuqay ahlujannad noqdaan dhammaantoodba markaasuu dhay waxba ha welwelin rasuulka ilaahayow waxaan waa ehelkaagii rasuulkii ilaahayow intaa kabacdi buu rasuulku yidhi waa lay idmay inaan khuruuj sameeyo oon baxa abuubakaro abuubakar waa is celin waayey isla markii wuxuu yihi assuxba bi aabi anta waa ummi ma ku raacaa qaala nacam sal llahu calayhi wasalam way baxeen abuubakar iyo nebiga markay si degdeg ah uga baxeen si aan loo soo gaarin waa la dhaqsaday waa inta uusan fajar ku dhalanin mar allaala markay gaarheen gaarka waa godka lagu magacaabo kaaru thawr abuubakar wuxuu yidhi wallaahi rasuulka ilaahayow ma gelaysid ilaa ani aan gala hortaada wa in kaana fiihi shay haddii wax dhiba uu ku jirana waa inuu aniga igu dhacaa duunak adisokadaada intai aaddi dhibka kugu dhici waa inaan aniga galaa haddii bahal ku jiro haddii wax wax cunaayo uu ku jiro haddii lagu dhimanayo marka hore anigaa bilaabaya abaabakar ayaa galay fa kasaxahu wuu soo xaaqay godkii wuu soo nadiifiyey wuxuu ka helay godka dhinacyaalkiisa dulduleelo macawistiisii dhinac intuu ka soo gooyey yuu googooyey markaasuu ku cubay duleelihii meesha wuu ku ooday intaa ka bacdii wuxuu yihi rasuulka ilaahayow soo gal intuusan dhihin ayaa laba god soo hartay labadii god labadiisa lugood buu saas u kalray macnaha markuu u waayey maro kale oo la geliyo labadiisa lugood ayuu markaas saaray labadiisa lugood ayuu sidaa u saaray ayagoo sidaa u saaran buu rasuulkii allow soo gal nebiga markaasuu soo galay salaallahu calaih wasalam madaxiisa wuxuu ku jiifeeyey dhabtii abuubakar waana hurday rasuulka salllau aleh wasalam ilaa wuu soo guuraynayey intaa wixii ka dambaysa abuubakaraa lugta laga qaniinay labadii god mid ka mid ah yaa bahalka weliba sunta khatarta badan leh kow kasoo siiyey abaabakar lugtiisa walam yataxarak bahalkaas waa bahal hadduu ku qaniino ama in yar uu jug ku siiya caawa dhan aad qaylinayso caaboo dhan waxaad haynaysaa cabaad iyo kaylo ma siixan kartid ma hurdi kartid saa darteed walam yataxarak isma dhaqdhaqaajinin abuubakar sababtu maxay tahay wuxuu ka cabsanayaa inuu nebigu hurdada ka soo naxo sala allahu calayhi wasallam adaba inuu soo baraarugo taasuu markaa ka cabsanayaa intaa kadib ayaa inta u is-celiyey is-adkeeyey indhihiisii biyaha ka soo daatay dumuucdii iyo ilintii ayaa wejiga nebiga ku dhacday markaasuu rasuulku yidhi maalag y abaabakar maxaa <mahako> kugu dhacay waa lay qaniinay buu dhahay rasuulka ilaahay hooyaday iyo aabahay -e -e baan kugu furanayaaye waa lay qaniinay nebiga waa ku tufay xanuunkii uu helayeyna wuu ka tegey saddex habeen ayay meeshaa markaa ku jireen khureysh markay ogaatay khureysh markay ogaatay in ay bakfakadeen oo ay baxeen ragga nebigana meeshii iyo sariirtii uu jiifay uu ka maqan yahay way soo carareen baa la yidhi isla markii waxay yimaadeen gurigii abiibakar way garteen inuusan meel kale aadaynin waxay ogaadeen inaysan meel kale aadaynin sidaa darteed ayaa waxay yimaadeen ooay u soo baxeen gurigii abiibakar markay yimaadeen gurigii abiibakar waa qureysh oo dhan ilaa beyti abiibakar wa qaracuu baabah albaabkiisii bay garaaceen waxaa u soo baxday asmaa binti abiibakar asma binti abiibakar ayaa u soo baxday iridday ka fureen faqaaluu laha waxay ku dhaheen ayna abuuk na aaway aabaha ayna abuuk waxay tiri laa adrii wallaahi ayna abi ilaahay meel uu jira ma ogi maba aqaanba meel uu aaday abuujahal gacantiisu kor u soo qaaday wa kaana faaxishan khabiithan faaxish buu ahaa khabiithuu ahaa nin aan xishoonin buu ahaa falatama khadaha dhabanka asma ayuu ku dhuftay latma iyo dharbaax ee dhegadhegihii ugu jiray bannaanka uu usoo baxay ku dhuftay dhegadhegihii u xirnaa asma yaa bannaanka markaa usoo baxay uu kasoo fuqay waa xooggii uu ku dhuftay darteed waa markii tiri ani ma ogi aabahay meesha uu jiro aabahey meesha uu markaa yahay ma ogi wuxuu ahaa abiijahal raggu way badnaayeena asaga ugu xumaa faaxish khabiif ayuu ahaa maakir aad u dhib badan markaasuu gabadhii sidaa markaa yeelay asma radiallahu tacaala canha mar allaale markii nimankii daaridiintii wax ciirinayey ay soo kala carareen او لسو ارضي او نبي ابو بكر مدح يدو ذا بقل بقل حلال لدل غار كي اي يما لكن الهي امر كيس سا ابو بكر وحو يري كنت مع النبي في الغار نبي قال <applause> لا جير كيسان قوتك ولا جيري مدحي قال نكرصه قاضي فاذا انا باقدام المشركين لقاها مشركين تنبؤجي وحان اريان نبي الله لو ان بعضهم طأطأ راسه مد أيك مد هضوم مد حصاص روح روح أركيا انا رسول كان يوحو يقول اسكت <applause> اسكت يا ابا بكر شبني ابو بكر اثنين الله ثالثهما غاب عن اله ما سدحنا subxaana wa tacaala riwaayad kale waxay tihi maadannuka biithnayn maadannuka yaa abaabakar abaabakaroo maxaad u malaynaysaa laba qofoodoo allaahu thaalithuhumaa ilaahay saddex ku yahay subxaanah wa tacaalaa markii xaaladdii saas ay maraysay oo ay iska dentay naarkii iyo dalabkii iyo gaaladii wax raadinaysay rasuulkii abuubakar waxay u diyaar garoobeen inay madiine usii baxaan marka ilengodka waa loogu saandhuminayey in xarakaadka eeg dejiyaan baa la rabay cabdulaahi bnu oreyqad nin layidhaahda al leythi bay la ballameen haadi buu ahaa khariid buu ahaa khariidtayaqean jukhuraafiguu aad u yiqiinay maahir buu ahaa dariiquu si fiican u yiqiinay wiilka wuxuuna ku jira laakiin kufaarta qoraysh diintooda way la ballameen in saddex habeen kadib ay meesha guyi ugu yimaado labada gaadiidna uu u keeno ballantii buu ku yimid labadii farasna waa loo keenay isla markii abuubakar wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow laba tii markaa ku anfacda nebigana wuxuu yidhi bithaman yo abaabakar waan kaa iibsanayaa lacag ayaan ku qaadanayaa intaa kabacdi way irtixaaleen wayna ka baxeen asaga iyo abubakar waxaana raacay caamir ibnu faher wii la yidhaahdo xaaladdu saasay markaa usii socdeen mar allaale markii jidka lagu sii socday abuubakar waa la garanayey nebigana saa looma garanaynin faras ayuu saaran yahay asaga u horeeya nebiga abuubakar wa waa dambeeyaa marka layidhaahdo maxaa waaye ninka kaa horeeya wuxuu odran jiray waa daliil waa deliil tariiq nin waddada itusaaya waddaduo itusayaa abuubakar wuxuu ula jeedaa waddadii xaqa iyo diinta kii itusayey waaye waa kii jidka jannada i tusaayey waa kii ilaahay igu hanuuninayey subxaanah wa tacaala abuubakar asagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi waan irtixaalna waa soo baxnay qoomkiina wayna raadinayeen qof naga daba yimid ma jirin ilaa suraaq ibnu maalik mooyaane suraaq ibnu maalik oo far saaran ayaa naga daba yimid waxaan idhi yaa rasuul allah haadaa talab talab baa waaye waxa soo socda waa nala haleelay gacantaa nala ku dhigay rasuulkuna asagoo ilaahay ku kalsoon oo fiqo qaba ayuu yidhi laa taxzan ina allaaha macanaa cabaabakar ow ha murgoonin hana tiirin ilaahi baa nala jira subxaanah wa tacaala laa taxzan in allaaha macanaa ilaahiy baa micigeena ahee intaa kabacdi quba ayay degeen intaa kabacdii magaaladii madiina usii dhaqaaqeen haddana caa-isha waxay tiri radiaallaahu tacaala canhaa rasuulkaa magaaladii madiina soo galay abuubakar iyo bilaalna way xanuunsadeen waa jiradeen waan u soo galay waxaan ihi yaa abaa kayfa tajid aabbowseed helaysaa xanuunkaaga ka waran bilaalow adigana ka waran caa-isha waxay tiri abuubakar wuxuu ahaa markii ay qabato qandhada wuxuu dhahayey kullu mri'in musabixun fii ahlihi walmowtu dnaa min shiraaki naclihi qof kasta oo ehelkiisa ku waa beriistaa geerida ayaa uga dhow suunka dacaska uu markaa wato mwtu dnaa minshiraaki naclihi dacaska uu qaba suunkiisa geeridaa markaa uga dhow caaisha waxay tiri rasuulkan u imid sala allahu caley wasalam arrintii baan u sheegay bilaal waa jiran yahay abuubakar wuu xanuunsan yahay rasuulku wuxuu yihi allaahumma alcan shaybat ibnu rabiica wa cuqbat ibnu rabiica waa ubayi ibniy nacaladaada korka ka saar ninka lagu magacaabo shaybat ibnu rabiica iyo cuqbat ibnurabiic ubayi ibnu khalaf kamaa akhrajuuna min aardina say dhulkeenna nooga soo bixiyeen aan ilaahay isaga caabudi lahayn ila alardi alwabaa oo dhul cudur badan ay noo soo saareen ilaahayow nacalada korka mar korkooda korkooda yeel ilaahyow nacaladaada korkooda yeel say noo soo bixiyeen oo ay noo soo saareen ragga noocaas ah dhulkeennii bay naga soo bixiyeen intaa kabacdi rasuulku intuu gacmaha kor u taagtay oo ilaahay uu baryey buu yidhi allahumma xabibna ilayna almadiina ilaahu madiinana jeclaysii ilaahayow magaalada madiinana jeclaysii ka xubbinaa maka saan maka u jecleen ama si ka daran oo kale ilaahayow saxiix iyo caafimaadnagu sii noona barakay suusteeda iyo koombadeeda qandhadeedana ilaahayow naga qaad oo naga rar oo waxaad geysaa juxfa meesha lagu magacaabo saasuu ilaahay u bariyey rasuulka salaallahu calayhi wasalam waqad istajaaba allah ilaahay baa ka ajiibay ducadiisa riye ayaa lagu tusiyey imra-a sawdaa naag madow oo faa'iratra's madaxeeda aan qaab fiican lahayn oo ka soo baxday magaalada madiina say u sii socotayna degtay juxfa wuxuuna ku fasiray wabaha iyo qandhada إي حنونك إي قنينك إي ربك ما شاستن أي اله إلهي كراري سبحانه وتعالى ما ذينا مركه ميل أي أهيد ميل عذر بضمد أهيد ميل إباطة بضمد وحل أورنجري يثرب markaa kabacdi baa madiina loo bixiyey ilaa dadku ihaadeen madiina munawara waa madiinadii iftiintay maxay la iftiintay nuurkii nebiga salallau calehi wasalam waxay la iftiintay nuurkii hidaayada iyo xaqa waxay la iftiintay nuurkii ilaahay subxaanah wa tacaala waxay la iftiintay nuurkii towxiidka waxay la iftiintay iftiin farabadan iyo wanaag fara badan yaa meesha markaa lagu helay sidaa darteed ayay meesha iskun ka dhigteen meesha ayay markaa degeen abaabakar waa ka soo baxay marka magaaladii maka hadda waxa uu deggan yahay magaalada madiina magaalada madiina ayuu markaa degan yahay sharaf iyo qiimo iyo wanaag fara badan buu saxaabada dhexdooda ku leeyahay نبي قال جعلك وأقابل درتيت، نبي وحى أمأ أو أنا ذيبا عائشة رضي الله تعالى عنها، وإن أبي بكر رضي الله تعالى عنها، وصديقة <ترجمة> بنت صديق، وصديقة صديق أورطلي، وصديقة صديق أورطليات وجعش راهي دتك عائشة يري رسولك صلى الله عليه وسلم، رقا رياض وجعش قال أبوها، أي رسولك يري صلى الله عليه وسلم، سادرت أبو بكر qiimaha iyo wanaaggaasuu ku socdaa waan arki doonaa gebagebada mar allaale marka khaliifadaorto iyo mar allaale marka ilaahay subxaana wa tacaala intay nebiga dhinto asaga uu la wareega meesha halyeynimada geesinimada shujaacnimada sida uu u samayn dooni arrimooyinka faraha badan ee diinta uu u qaban doono iyo muslimiintaba xaaladda noocaasa xaalad aad iyaad u qiimo badan bay noqonaysaa idan abuubakar ilaahay ha ka raadi noqdee waa khulafaauraashidiin ninka ugu horeeya ayuu markaa ka mid yahay sababtuna waxay tahay calaamaad fara badan oo aan arki doonno uo ilaahay ama nebigaba u tilmaamay inuu asaga u qalmuu markaa yahay abuubakar wuxuu ka mid ahaa saxaabada ilaahay saxaabada nebiga midka loogu jecel badan yahay waa bacda arasuul sala allaahu calayhi wasalam ummadaa ninka ugu qiimaha iyo fadliga iyo wanaaga badan waa abuubakar radia allaahu tacaala canhu waa ummadda nebiga ninka ugu naxariista badan waa abuubakr radia allahu tacaala canhu dadka oo dhan iimaankooda hadii inta kaf miisaan la saaro abuubakar keligii iimaankiisa inta lasoo qaada kafka kale miisaanka la saaro lamaalad bihinna wayla ilanaysaa buu dhahay nebiga salaallaahu calayhi wasalam ummadda oo dhan imaankooda iyo waxooda oo dhan haddii meel saa loo wada saaro hoos buu markaa u noqonayaa maca daalika waxaan soo tilmaanay hadda mar allaala markaan bilaawaynay tilmaantiisa inuu ahaa nin khafiif ah inuu ahaa nin naxiiful jismi ah nin caataha inuu ahaa sidaa darteed buu maalin rasuulku yidhi qof kastoo isaarkiisii macawistiisa dhulka ku jiida oo hoos u dhiga ilaahay ma fiirinayo subxaana wa tacaala ilaahay il naxariisa ku fiirin maayo wuxuu kamid yahay dadka maalinta qiyaamo mutaqaanaa dhibaatada iyo cadaabka markaa iska leh wixii aanqowga ka hooseeya fafiyan nar abuubakar waa yimid rasuulku arrintaa u sheegtay una tilmaamay uo na yihi rasuulkai ilaahayow anigu waa kibirna uma sameeyo ilaan waa calool yar yahay markaasae macabistii siibanaysaa macawistii hoos bay u soo dhacaysaa macabistii mar walba waa celcelinayaa ilaa yetacaad inaan la balballamo maahane inaan saas u hahay xataa hadduu suun xirto hoostay ka dusaysaa hoostay ka baxaysaa waa tabartirada darteed saaad darteed baa haddii la saaro <said> <said> i <said> mataqaanaa <said> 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 camalkiisa iyo iimaankiisa ilaan waa iimaan qawi ah waa imaan xoog badan waa imaan culus oo adag haddii kaf miisaan la saaro ummadda ka soo hartay oo dhan camal iimaankooda haddii kaf kale la saarana way la ilanaysaa buu dhahay oo hoosay markaa la aadaysaa markuu rasuulku saa ugu sheegay ayuu yidhi adigu ka mid ma tihid dadka khuyalka iyo kibirka u samaynaya abiibakarow dadka khuyalka iyo kibirka u samaynaya markaa ma tihid intaa waxai ka dambaysa abibakar magaaladii madiina ayay usoo guureen meeshay maanta deggan yihiin isaga iyo nae nebiga salaallaahu calayihi wasalam abiibakar in allaala intii saxaabaa ay soo hijrootay meeshaasaa markaa laysugu tegey meeshaasaa marka waxaa laga bilaabayaa oo laga aas aasayaa dowlad islaami ah waxaa la aas aasayaa tababar fara badan oo muslimiinta loo galo oo loo furo waxaa lagu aas-aasayaa tacliim fara badan oo loo sameeyo jiil bay noqon doonaan lasoo barbaarinayo jiil bay noqon doonaan lasoo bixinayo khaasatan abuubakar oo nebiga aad ugu dhow sala allahu calayhi wasalam sida loo barbaariyey yuu wax u barbaarin doonaa sida loo hagay ayuu wax u haggi doonaa sida diinta de loo tilmaamay in wax loogu qabto yuu xu qaban doonaa abuubakar radi allahu tacaala canhu kasii anbaqaadi doonaa abibakr oo magaaladii madiina jooga wixii meesha uu ku qabtayna waanu arki doonaa haddii rabbi idma ilaahay baanu ka baryana inuu xaqana waafajiyo khayrkii wanaagana markaanatusa wabillaahi tawfiiq wallaahu subxaanahu wa tacaalaa a والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأصلي وعلى آله وأبيه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيوة حنكون خلفاء راشدين كهذا الكود. waxaan wax ka soo tilmaamnay abuubakar iyo qeybtiisii koowaad waxaa noogu soo dembeysay asagoo nebiga la soo halgamay rafaad iyo dhibaatana lasoo maray magaalada maka intaa kabacdina luguhooda ay kusoo baxsadeen gudna asala allahu calayhi wasalam intaa kabacdi dhowr maalmoodna ay kasoo baxeen oo magaaladii madiine ay soo galeen mar allaala markii magaalada madiine ay soo galeenna abuubakar iyo bilaalba ay ku xanuunsadeen iyo saxaabo fara badan caaishana radia alahu tacaala canhaa ay u timiday buuqanaysay subax kasta xanuunkoodana ay rasuulka u sheegtay sala allahu calayhi wasalam nebigana uu yidhi ilaahayow waxaad lacana dusha ka saartaa shaybat ibnu rabiica iyo wa cuqbat ibnu rabiic sy nooga soo bixiyeen dhulkeenii oo ay noogu soo bixiyeen dhul waba iyo cudur badan intaa kabacdina rasuulku wuxuu yidhi ilaahayow magaalada madiinana jeclaysii sida aan maka u jecleen iyo si ka daranba koombadeeda suuskeeda iyo madaalkeedana ilaahayow noo barakeey juxfana naga gey xanuunka iyo qandhada iyo dhibaatada markaa ay leedahay intaa kabacdina ilaahay wuu ajiibay subxaanah wa tacaala magaaladii madiina lasoo <muchas> degey markii magaaladii madiina lasoo degay arrimooyinka ugu waaweyn ee nebiga uu bilaabay inuu sameeya waxaa ka mid ahaa is walaalayn mar allaala markii nimankii reer muhaajiriina ay yimideen ansaar baa lala waa maalin maalmaha ka mida ayuu arkay nebiga abuubakar iyo cumar oo isla socda markaasaa wuxuu ku yidhi labadan ma ujeediin kuhuulada iyo garmadoobayaasha jannada oo min al awaliina waal aakhiriin ay madax u yihiin dhallinyaradooda garmadoobayaashooda ilaa nebiyaasha iyo mursaliinta maahane abuubakar ilaahay ha ka raali noqdee markii magaalada madiina la yimid nebiga ayuu garab istaagay dacwadii iyo diinta ayuu la waday wax walba oo dhibaato ah iyo wax walba oo soo marana waa u adkaysanayey wuxuu rasuulka kala qayb galay dagaalkii beder iyo kii uxud iyo wax allaale wixii mashaahid ahaa oo dagaalo ahaa oo nebiga markaa uu galay abuubakar ilaahay ha ka raaddi noqdee maalintii uxud oo ay muslimiintu faydmeen oo ay muslimiintu qaar kamid a carareen <laughs> waxa uu ku jiray dadkii ayaga sugnaaday oo nebiga la joogay oo nebiga difaacay oo nebiga aan ka cararin salaallahu calayhi wasalam waxaa loo dhiibay raayadii iyo calankii weynaa ee wuxuu in badan lahaa munaaqaab iyo sharaf aad iyaada u gooni ah مواقف فربضان هي خصال حميدة ينفع في عن أيو كسقنا أبو بكر مالكي سأوطن وحاؤوك بحي في سبيل الله وحؤد القاتي شدائد كستأ لبطف كاستا ومسلمين تسوفوت سارتا إلا الرسول كمالين أويري صلى الله عليه وسلم إنه ليس من الناس أحد ذاتك قفك مذاك iga mana sheegasho badan dushayda nafsadiisa iyo maalkiisa abuubakar radi alahu tacaala canhu abuubakar intii magaalada madiine la joogay rasuulku aad buu u jeclaa wuxuuna guursaday gabadhii abiibakar uu dhalay oo caaisha radiaallahu tacaala canha sidoo kale waan arki doonnaa cumar baa ku xigi doonee xafse ayuu ka guursaday nebiga cuthmaan ee calina gabdhihii asaga uu dhalay ayuu u guuriyey afarta khulafaa uraashidiinba waxaa kala dhexeeyey silla iyo xiriir iyo xidhidnimo iyo qaraabanimo iyo guur ka sokow waxyaabaha kale ee diinta islaams jirta taasaa usii dheereed abiibakar caisha uu ka guursaday cumar ibnu khitaab oo khulafaa uraashidiin kamida waan arki doonaa waxa uu ka guursanayaa mtaqaana xafsa cuthmaan wuxuu u guurin doonaa ruqyo oo mukaltuum calina faadima ayuu nebiga u guuriyey xaaladahaasoo dhan marka waxaan ka fahmaynaa xiriirka weyn ee ka dhaxeeya iyo waxyaabaha taraabidka ah iyo xididnimada kalafaa uraashidiinta iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam mararka gobol ka mid ah wuxuu u tafsiiri jiray amase uu u dhiibi jiray xilalkaa gaaban nebiga abuubakar intuu noolaa ay ka mid tahay inuu salaada ka bixiyo dadka markuu nebigu maqan yahay maalintii ay dhacday reer bani camar ibni coof inay dagaalameen oo nebiga heshiisiyiintoodii uu aaday oo meeshuu ku soo xabismay bilaal ayaa abuubakar u yimid markaasuu yer yaa abaabakar nebigiina wuu baxay reer bini camar ibni coof oo dagaalamay inuu heshiisiiyo waana xabbisan yahay oo weli ma imaanin ma arkaysa inaad dadka dujiso ood imaam u noqoto nacam buu yidhi inshi'ta waa ti bilaal uu aqimay abuubakarna salaaddii uu galay oo iyadoo salaadii markaas uu xirtoo la bilaabay nebiga uu yimid oo safka koowaad uu nebiga soo istaagay dadku waxay gudan inay sacabka garaacaanay gacmaha isku garaacaan si abiibakar loo baraarujiyo oo loo tusiyo inuuabuubakar kr laayeltafit midaan meel milicsanin markuu salaada ku jiro meel ma fiirin jirin laakiin markay dadka maalintaa sacabgaraacii badiyeen gadaal buu soo fiiriyey isla markii nebigu arkay oo safkii taagan markaasuu nebigu u ishaaray meeshaada joog meeshaada iska joog buu yidhi laakiin abuubakar gacantuu kor u taagay ilaah buu mahdiyey gadaal buu u soo noqday nebigaa hor maray oo dadkii dujiyey markii salaadii uu ka baxay ayaa wuxuu yidhi dadka maa sha'nukum war maxaa xaaladiinnu ay tahay oo markaad arin aragteen aad sacabka u garaacdeen innama tasfiiqu linnisaa sacab garaaca dumarka iska leh haddii wax dhibaataa salaaddu ay ku soo dhacdo وحد نهضان الله اكبر سبحان الله وي قفكو مركو مقل سبحان الله وانتباه يا ابو بكر ما حدع اي وقتي أنت انكو اشاري او انكو اري جوج ميشا ادو جوجي ويسي ابو abubakr wuxuu yidhi ibna abi quxaafa asuoo iskula jeedaa owla uma aha oo uma bannaana inuu nebiga hortiisa dadka ku tujiyo waa calaamaad tusiinaysay nebiga oo nool in la tababerayey abuubakar radiaallaahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo abiibar asaga iyo nebiga oo ka soo laabtay uxud ayaa nin u yimid rasuulka markaasoo dhan rasuulka ilahayo riyaan arkay xalay waxaan ku riyoday daruur oo xirka saas u taagan oo soo tifqinaysoy kasoo da-ayso subag iyo malab waxaan arkay dadkii oo yatakafafuuna minha gacmo horsanaya subagii iyo malabkii daruurtu ay qubaysay soo daadinaysay yay dadka qaadanaayeen falmustakhir walmustaqil dadna wax yar bay la qaadanayeen dadna wax yar waxaan arkay buu yidhi riyadii xarig laga soo taagay cirka xariggii cirku saa uga soo taagan yahay adigii oo nebiga ahaa xariggii baad qabsatay waad kortay cirkii facalowd haddana nin kalaa yimid xarigii wuu qabsaday wuu koray nin saddexaad baa yimid wuu qabsaday wuu koray nin afaraad ayaa yimid markuu sa u qabtay xariggii fanqatac xarigii waa soo go'ay markuu soo go'ay ayaa mar labaad haddana loo soo raariciyey ninkii wuu qabsaday haddana wuu sii koray ee io fasir ninkii markuu sidaa yidhi abaabakar baa yidhi dacni acbirha yaa rasuulallah iidaatan anaa fasiraaye rasuulka ilaahao airba abubakarow wyidhidara saaran cirka waa islaamnimadii waxyaabaha ay soo tifkinaysay soo da-aysana waa wixii adiga aad la timid ee hanuunka iyo qur-aanka iyo cilmiga ah mustaqilkii mustakfirka dadkaa kala qaadqaadanaya in yara in badanna waa sida loo kala iimaan badan yahay iyo sida diinta loo kala baranayo ninna in badan buu bartaa ninna in yar buu bartaa adigii waad kortay nin kalaa koray ku saddexaad baa koray xarigaa waa islaamnimadii meesha kor loo koraayena waa khayrkii iyo wanaaggii ee yaa rasuul llah ma cabbiray rasuulku xir akhta'ta bacdaha abuubakaroo qaarna waad geftay qaarna waad asiibtay markaasuu yidhi intii aan gefayey intaan asiibay ii kala sheeg ma kuu sheegayay buu dhahay nebiga salalla alah wasalam markaasuuyidhi iqsim bilaah ilaahy baan kuugu dhaariyey yaa rasuul llah iyo cabiroo ii sheeg ha i dhaarinin buu dhahay rasuulka sal llau alah wasalam marka meelaha waxaad ka fahmaysaa in abiibakar uu nebigu tababar ku haayey intii magaalada madiina markaa la joogay aad buu u khayr badnaa abubakar cali bn abi aalib wuxuu yidhi alaa inna abaabakar muniibu alqalbi waa nin qalbigiisa muniib ahaa qalbi noqosho badan ayuu lahaa abuubakar wuxuu yidhi waxaan jeclaysan lahaa inaan noqdo shacratan fii janbi cabdin mu'min hal tin oo ku taala addoon mu'mina dhinaciisa yaa laytani shallaytadaydie maxaan u ahaan waayey geed ay xayawaanku cunaan geed sajar tacdud thumma taakul baxay oo haddana la cunay si aan qiyaamo lay qabsanin xaaladahaasoo dhan abaabakar waxay tilmaamaysaa suu ilaahay ugu dhowaa subxaanah wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu u samayn jiray abuubakar wuxuu lahaa baala yidhi mamluuk adoon waxbuu usoo qaraabi jiray maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeennada isla markii abuubakar tacaamkii loo keenay fatanaawalahum in uu cunay luqmad buu ka qaatay addoonkii baa wuxuu yidhi maalak maxaa dhacay habeen kasta wax aan kuu keeni waad iiweydiin jirtay xaggeed ka keentay intee ka soo shaqaysay xalaal miya waad ii weydiin jirtay walam tas'alnii alleyl caawa ima weydiinin caawa ma i weydiin waad iska cuntee maxaa dhacay abubakar wuxuu yidhi xamalanii calaa dalika aljuuc baahi baa igu xambaartay buu yihi caawa aad baan u baahnaa wuuna soonnaa min ayna ji'ta bi haada xaggee ka keentay waayahe waxaan soo maray buu yidhi qoom waktigii jaahiligan wax u tufay markaan u tufay kabacdibay i wacdiyeen ballan ii dhigeen caawaan soo maro wixii ay riwaayad kale waxay tidhi kahaano ayaan u sameeyey macnaha faal ayaan u sameeyey markaa kabacdibaad deen aan ku lahabay iga soo siiyeen waa midka aad cuntay abuubakar wuxuu yidhi uffin lak kitta tahlakani uf baa kuu sugnaaday io qurun waxaad isigtay inaad i halaagto gacanta ayuu afka geliyey ilaa dhuunta uu gaadhay wuxuu guda galay inuu soo matajiyo wax allaala wixii ku tegey oo caloosha markaa u galay wax baa soo bixi waayey maixin karo ilaa in biyo lagu shuba maahani biyuu soo qaaday biyu ku shubay wuu cabay in yar markaasuu haddana afka geliyey wuu soo bixiyey wax allaala wixii markaa ku jiray markaasaa loo yidhi yarxamukaallah abuubakarow ilaahay ha kuu naxariisto waxaan oo dhan ma waxaad u samaynaysaa luqmad afka kaasuu abubakar yidhi wallaahi haddaysan soo saari lahayn ilaa inay nafsadeeda ay soo baxday aan dhinto aydan ay soo raacdo ilaa heerkaas aan gaaro waan samayn lahaa buu yidhi waayo rasuulkan ka maqlay isagoo dhahaya jasad walba oo ka soo barbaaray min suxtin xaaraan fannaaru awlaa bihi naartaa ku awliyeysan in lagu rido waxaan ka cabsaday cadkaas yar ee i galay luqmada in jasadkeyga ay la korto oo ha dhow ma'wadkeyga uu naarta markaa noqdo taasaan ka cabsaday buu yidhi manaaqib fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu abuubakar lahaa wakhti nebiga uu jibriil la fadhiyo maalin maalmaha ka mid ah abuubakar baa meesha soo maray markaasuu jibriil yidhi haadaa abuubakar moxamedow abuubakar waaye meeshaan buu marayaa markaasuu rasuulku laa tacrifuhu yaa jibriil jibriil oo abuubakar ma taqaanaa qaala nacam haa waayo samada ehelkeeda ayaa ka garasho badan dadka arlada jooga dhadka dhulka jooga garashada ay abubakar yaqaaniin waxaa ka shuhursan oo ka caansan ogaanshaha iyo aqoonshaha ay dadka samada degan waa malaa'igtii ay u leeyihiin weliba malaa'igtu waxay ku magacaabaen abuubakar xaliimu quraish qoraish dulqaadahoodii kii xaliimka ahaa qoraysh wa innahu wasiiruka fii xayaatik abuubakar wasiirkaagii xagga nolosha iyo wa khaliifuka bacda mawtik markaad dhimato kii ku bedeli lahaa khaliifkaaga wayaa loo yidhi maalin asaga iyo mutaqaanaa asaga iyo nebiga aandhehe iyo abuubakar iyo cumar ayaa waxay koreen jabelu uxud markay saas ugu istaageen ayaa jabal uxud dhaqdhaqaaqay waa ruxruxday markaasuu rasuulku lugta ku dhuftay jabelu uxud uu yidhi uthbut yaa uxud uxudow sugnow macnaha amus buu yidhi ha dhaqdhaqaaqin dhaaf xarakaadka iyo taxriigga iyo waxyaabaha aad samaynayso روايات كلو حكور النبي جم حشون يسد مية أحدو وحاكو صار النبي هي إيه صاحب كيس إيه شهيد نبي جوا صاحبك أبو بكر شهيد كنا وعمر ابن خطاب واركض أنا كان قصدي سجارنو سو شهيدي أثبت سكنو نف حركة نق دق جوجي لقتو كل فتي نبي جبل أحد حشود ملهد مياه مصري جني سيد مياه، جبل أحد محو أردخ دقائق، وحول أردخ دقائق محبة، إيه يشوق شوق، يا إيه لوم، يا إيه جعيل، وأقبى النبي صارنا، يا إيه أبو بكر الصديق، يا إيه عمر رضي الله تعالى عنه. سادرت وتو نبيكو أنت أحد ما يقدر كأركي أو هذا أحد، كان هو جبل أحد، وجبل جعل أنا أن جعلنا أن أن هيبو صلى الله عليه وسلم. مرك أنت صوت نوحة المامايان، أبو بكر رضي الله تعالى عنه خيرك، هي إيه وناكا. iyo waxyaabaha faraha badan iyo waxyaabaha mananqabadaha sharafta goonida lah ee uu ku leeyahay nebiga agtiisa sala allahu calayh wasalam abuu muusa alashcari muxuu yidhi maalin baa waxaan is-ihi nebiga waardiye u noqo biru ariis albaabkaa lasoo gargaraacay markaasaan idhi yaa waay waa abuubakar meeshaada joog nebigii baad u tegey yaa rasuulallah waa abuubakar oo albaabkii garaacaya i'din lahu wabashirhu bijanna u idin jannana ugu bishaaray buu yidhi rasuulka sal llahu calay wasalam macnaha jannana waa loogu bishaareeyey waana loo idmay marka saa darteed abuubakar radia alaahu tacaala canhu sharafta goonida ah iyo khayrka faraha badan ayuu ku lahaa islaamka ahaa mid saaxiib samaysanaya buu yidhi nebiga abuubakar baan saaxiib ka dhigan lahaa albaabka masaajidka albaab ka mid ah yuusan furnaanin ilaa ha la oodo oo ha la daboolo ilaa abuubakar baabkiisii maahane abuubakar albaabkiismaahane maalin maalmaha ka mid ah nebiga inta badan wuu la tashan jiray abuubakar mar allaala markii ay dhacday ee khaswatu beder lana soo qabsaday nimankii gaalada ahaa ee mtaqaana mushrikiintii laga soo qabsaday ee mushrikiintii laga soo qabsaday dagaalka nebigu wuu la tashtay abuubakar iyo cumar abuubakaroo maxaan ka samaynaa buu yidhi abuubakar wuxuuyidhi ahelkeenii waay rasuulka ilaahyo dilkoodana wax qiimo ah uu noo dhaa oo noo anfacaya ma jirto xoolo aan dhaafsiisano oo xoole aan ku furano intaan iska sii dayno aan iska dayno xoole aan dhaafsiisano elembaalkeeniibay naga soo bixiyeen ehelkeeniibay naga soo bixiyeen anigu saasaan dhehi lahaa buu yidhi cumaroo ka waran buu yidhi adigana raggan maxaan ku samaynaa rasuulka cumar wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayo waa acdaa ilaahay waa cadow diineed wayna soo bixiyeen inaan waddankeenii aan deganin allah si saani aan ugu caabudnana way noo diideen anigu waxaan arki lahaa wax naxariisa inaan loo saynin oo dhamtood qoorta laga gooya buu yidhi cumar radia allaahu tacaala canhu weli intaasi waxaan ku sii dari lahaa qofba qofka u dhow qofba qofka qaraabanimo ugu dhow haloo dhiibo cabbaasaa ku jira raggii lasoo qabtay cid kaa xigta ma laha adaa qoorta ka goynaya nin aniga aan qaraabanaho abtigay baa ku jira anaa qoorta ka goynaya muscab ibnu cumayr walaalkii baa ku jira asagaa loo dhiibaa qoorta ka goynaya si ay noo dareemaan gaalada oo ay noo arkaan wax taraxum ah iyo wax tulaysi ah iyo wax isku soo dhowaanshaa inaysan naga dhexaynin taasaan arki lahaa xaaladdaasaan arki lahaa buu yidhi cumar radi allaahu tacaala canhu laakiin nebigu wuxuu u janjeersaday ra'yigii abubakar in xoolo la dhaafsado markaasaa waxaa soo degtay maa kaana lilnebiy nebi uma bannaana an yakuuna lahu asraa inuu qafaal yeesho xattaa yufqinna fi l ard ilaa meydka gaalada dhulka la daadiyo la tabar dhigo iikoo dhan ay dareemaan dhibaatada muslimiinta in mataqaanaa maxabbo xaggooda aysan markaa u dhexaynin see qafaal u qaadanaysaan see xoola u furanaysaan turiiduuna carada adunyaa xoolo adduun maad doonaysiin buu yihi ilaa subxaana wa tacaala wllaahu yuriidu ahira ilaahay aakhiruu idinla rabaa wallaahu casiizun xakiim ilaahay waa alla casiis ahoo xikmad badan lowlaa kitaabun min allaahi sabaqa kitaab horay u dhacay hadduusan jiri lahayn lamassakum fii ma akhadtum wixii aad qaadateen oo lacag ah waxaa idinka taaban lahaa cadaabun cadiim buu yidhi ilaahay ee fa kuluu mima iska cuna hadda abuubakari cumar way oo iyo nebiga way ooyeen markay aayadda soo degtay ma aayaddu waxay tilmaamaysaa maxaa ra'yigii cumar loo qaadan waaye محا قال هذا لو بابي إن واي محا قورت قوين واي سيء نيسان إسلام عصب بدايتهن قال هذا محا محب إذن كتب لو لا كتاب من الله سبق لمسكم فيما اقتم عذاب عظيم عمر وأيمد صبحي markaasuu yidhi maxaa u oynaysaan markaa kadib buu ilaahay tilmaamay subxaanaha wa tacaala in nebigu u sheegay cumar in aayadahan la soo dejiyey oo ra'yigii cumar in la qaata go-aan ahaan uu fiicnaan lahaa taasuu markaa ilaahay tilmaamay markaasuu rasuulku yidhi arxamu ummatii ummaddeyda waxaa u naxaris badan biabiibakar ama abuubakar abuubakar ayaa u naxaris badan ummaddeyda saasuu markaa yidhi waayo mar allaala marka la fiiriyo إيه أبو بكر يو عمر وحقك أكل لغنتهم يري نبي عيسى مركو يري إن تعذبهم فإنهم عبادك هذا عذاب أدوما دادا هاداد إسكت لافتان عزيز حكيم عياتا عمر نوحو لمدية هاي نبي موسى ربنا طمس أموالهم وشدد على قلوبهم إلى ومالكو ذكو هلاك أو كترتر قلبي يالكو حر fala yu'minu xataa yaraw alcadaaba alaliim marka cumar abuubakar waa ummadda nebiga ninka ugu naxariista badan ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu ummaddeed asaa ugu naxariis badan buu yidhi waxaa shaq camal looga dhigay oo madax looga dhigay abuubakar amiir looga dhigay xajka sannadii sagaalaad waayo nebiga sannadii tobanaad buu xajin doonaa xaajat lwadaac sannada sagaalaadna waxaa loo diray abuubakar sababtu waxay tahay aahaarta jaahiliga ayaa ku jirtay mushrikiinta way soo xajin jireen dumarka iyo raggu markay yimaadaan ayagoo qaaqaawan ayay tawaafi jireen waxaasaa la rabay marka in laga nadiifiyo waxaa loogu talagalay in lagu dul akhriyo mushrik wixii ka dambeeya sannadkan wixii ka dambeeye inuusan soo xajin karin walaa yatuufu bilbeyti curyaanan nin qaawanna inuusan kacbada tawaafi doonin حالتها داس على سودجيي سيرى وحو اله براءة من الله ورسوله برئها شذا سال سينايي كل شي جاي الا اله اسودجي يا ايها الذين امنوا انما المشركون نجس مشركين توا نجاس فلا يقربوا المسجد الحرام مساجد كحرم الله يسن اسود بعد عامهم هذا صلاه كان قدم به والله اليه سبحانه وتعالى markay yimaadaan waxoogaa bay muslimiintai ka helheli jireen wixii kharaabe ae yihiinna waxbay ku tuurtuuri jireen markaasuu muslimiintii waxay ka cabsadeen haddii mushrikiintii gaaladii loo diiday inay xaramka soo galaan yaa wax ni siinaya وإن قفتم عايل بوتجي الهي، هدد فخرك عبستان، فسوف يغنيهم الله من فضله. اله بإذن با ضيق دون سبحانه وتعالى. لكن مشركين تو نجاسو، مشركين تو وسخ، مشركين تو فإلي قيمة مالها. قلبك أيوحي كيهن إباطو إيو، نفاق إيو قال نيمو إيو، وحنو عاصوكلاءة، هسودة وسينينا. مرك أبو بكر باللود ري صندكا. asaga ayaa meesha hogaaminayey asagaa xajka amiirka ahaa saa darteed ayaa xajkii kanad filislaam ahaa xaaladiisuway sidaa ahayd abuubakar wuu soo sifeeyey sidaa darteed baa la ogaysiiyey mushrikiintana wax ballan o ayaga iyo ilaahay u dhexaysay inaysan markaa jirin bara'atun min allahi wa rasuulihi yay u socotaa beri ahashada ila aladiina caahadtum min almushrikiin intii aada la ballanteen oo mushrikiin ah فصيحوا في الارض اربعه اشهر، افر بلود ميشا دونتان مربونا إلى سبحانه وتعالى، فصيحوا في الارض اربعه اشهر، واعلموا انكم غير معجزي الله، إلهي كبح سنكرين، وان الله مخزي الكافرين، إلهي قال لك يهو جناي يهي، واذان من الله ورسوله الى الناس واعلان، واذان، واوريسيس، اي البحيي، وحل ابو بكر. كي اله رسولك رسول كيسا يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين إله مشركين تأطن إنو بريك يهي ورسوله رسول كي فإن تبتم فهو خير لكم هذا التوبة كنتان وإذن في عنطرة إسلامتان وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم وحاسودك تي صورة عجيب بضن أمبس اللهين oo gaalada col iyo cadaaba u tilmaamaysa oo seef tilmaamaysa oo dhibaato tilmaamaysa oo gaalada iyo muslimiinta inaysan waxba u dhexayn tilmaamaysa yuu ilaahay ku soo dejiyey abuubakar ayaa loo dhiibay asagaa iclaamiyey xajkii oo nadiif ah ayaa sannadkii tobanaad nebiga uu tegey sala llahu calayhi wasallam marka abuubakar hawshaana waa loo dhiibay markuu nebigu xanuunsaday sala allahu calayh wasalam xanuunkiina uu ku darnaaday uo masaajidkii kari waayey inuu aado wuxuu yidhi muruu abaabakar fal yusalli binaas abaabakar ama dadka ha dujiyo caaisha waxa rajul raqi ah waa rajul raxiim ah waa rajul rafiiq ah waa rajul calool jilcan hadduu baqaam kaaga istaago dadka kirada ma maqal siin karo waxaa qaalib noqonayo ohinbaa ka qaalib noqonaysa ka beddel markaasuu rasuulku ku celiyey war abuubakar amra ummadka dadka ha dujiye war igataga iga daaya hadalka waxaad la mid tihiin sawaaxibihii yuusuf saasuu markaa rasuulku yidhi mar allaala markii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxoogaa kifa uu dareemay oo masaajidka la keenay abuubakarna uu damcay uu dadkii dujinayey uu damcay inuu dib u soo ta'ahuro nebiga meeshiisa uu isha u taalmaamay inuu istaago nebiga dhinacii abuabakar baa la fadhiisiiyey shulaywasl saasuu abuubakarna salaadii nebiga ugu dayanayey dadkuna ay ku dayanayeen salaadii abuubakr markuu nebigu dhintay salllau caleyhi wasala jawigii waa isbedelay dadkii waxaa ku dhacay iltiraab dadkii waxaa ku dhacay maskax wareer dadkii waxaa ku dhacay kaas ahaan cumar ibnu khitaab oo ninka kan ahaa oo nin adag ahaa maalintaa kaalintii loogu talagalay kama soo bixin ilaa uu hanjabay ee uu yidhi qof kasta oo yidhaahda nebiga waa dhintay horta laga goyna waa la dila inaan kow ka siiyo waayo nebi maxamed managa dhimanin wuu baxay sida nebi muuse u baxay oo kale wuuna noo soo noqon doonaa mana dhiman doono ilaa munaafiqiin uu wada baabiciyo xaalku markuu meesha maraya abubakar baa maalintaas sugnaaday waa yimid wuxuu dhunkaday nebiga salaallau caleyh wasalam cumar buu la hadlay inuu fadhiisto cumar waa diidey intaa wixii ka dambey istiftaax buu bilowday wuxuu yidhi warhooy i dhegaysta قف قصته الهي عبودي جري الهي وحي سبحانه وتعالى قف محمد عبودي جري نبي محمدنا نبي محمد و بن تي ويحو أخري وما محمد الا الرسول قد خلق من قبله الرسل هذا حاكم موقف بوقات مالته ابو بكر رضي الله تعالى عنه نبيك صلى الله عليه وسلم مركي أوصاء صاؤل بن تي اي وحالك قال مركا ام لصا ما عصب rahidiin meeshaasay markaa ka bilaabatay sakiifadii reer bani saaciid ah waa reer bani saacid a ee x xaafadoodii ayaa waxaa lagu sameeyey madaxtinimo iyo khaliifnimo in la doorto abuubakr radia allahu tacaala canhu iyo cumar iyo waa muhaajiriin nimankii reer ansaareed markii ay maqleen in nebi moxamed dhintay isla markii waxayba ku aruureenba reer bani saacida xaafadoodii say ayaguna amiir u doortaan waxay dheen muhaajiriinna amiir ha lahaadaano ansaarna amiir gooniya ha lahaato woxoogaa khilaaf yar baa meeshii kadhici rabay laakiin ilaahay baa badbaadiyey subxaanah wa tacaalaa oo abuubakar baa calaamaad fara badan lagu arkay taasoo itilmaamaysa inuu owle u yahay cumar wuu la hadlay nimankii reer ansaar war see waayo buu yi war nebigii oo nool idiin tujiyey ka warrama nebigii oo nool nin hortiinnii mataqaanaa tujiyey oo imaam idiin noqday miyaan kadiifada owlo markaa ku ahayn abuubakar baa alxaasi la doortay inuu asaga hogaamintii qabto magaalada madiina khilaafadii abuubakar baa gacanta loo geliyey isla markii madax laga dhigayna khudbad cajiib badan oo gaaban ayuu akhriyey madaxda marka la doorta way khudbeeyaan khudbada ay khudbeeyaanna waa khudba yar oo gaaban oo inta xilliga la doortay ah khudbada weynna way dhiman tahay abuubakar muxuu yidhi yaa ayuhannas wardadow aniga ayaad i doorateen oo dushiinna madax la idinkaga dhigay walastu bikhayrikum ninka idinkugu fiicanna maihi buu yihi radia alaahu tacaala canhu ani ma ihi ninka idinkugu fiican waayo waa lay doortay inta alla waafaqo haddaan khayr anoo ku socday aragtaan faaciinuunii i gacansiiya igu kaalmeeya ii gacmahaadiya isoo dhaweeya waa haddaad ixsaan iyo wanaag iyo kheyr igu aragtaan wayn asaad haddaan xumaado haddaan joor falo haddaan dhinac u leexdo haddaad i aragtaan anigoo manhajka iyo diinka iyo xaqa iyo sunnada ka leexanaya faquumuuni iga istaaga ha ii sacbinina madaxda waxaa dhibaatada gaarsiisataa waxay tahay markay iishaan dadba u sacba tuma oo aan dhehin war qalad baad ku taagan tahay joog marka abuubakar khudbadiisii wuxuu yidhi war anaad idoorateenoo madax laydinkaga keen dhigay dushiina mana ihi ninka idinkugu fiican ninka idinkugu khayrka badan ma ihi haddaan wanaagsanaada ikaalmeeya oo icaawiya haddaan xumaadana iga istaaga runtu waa ammaano beentuna waa khiyaano daciifka dhexdiina agta wixiilagu dulmiyey iyo xaqiisa aan u soo celiyo haddii ilaahay doono ninka qawiga dhexdiinna ka ah buu yidhi agteeda waa ka daciif ilaa aan ka qaado xaqii iyo dulmiga uu dadka ka galay haddii ilahay raada subxaana wa tacaala qoomka ma tagaan jihaad lagu jihaada ilahay jidkiisa ilaa ilahay wuu hoojiyaa subxaana wa tacaala كما فافت فاحشة قوم ذا إلا إلهي بلا يقع مما ما سبحانه وتعالى أطيعوني ما أطعت الله وار الله ألي رسول أديعي أطيع إنتان إلهي الرسول رسول مقلا كان هدان إلهي الرسول رسول كي سعاسية فلا طاعة لي عليكم أي أطيعنا وقد موجز أه أو قابا هبين لدرتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه نجا الذي مدينة معدم كيد وحي أهيد واختيضة عاصمة دولة دا إسلام كأه مركز كي توحيد كي فتوحاتك نشر اسلامك أبو بكر الصديق أي يا ذي قبصة ذي كبعدي ومركز عظيم ومداولات إي حوار سين بين المهاجرين والأنصار كنا بعض السقيفة ذي رب بني سائدة أعمالي أبو بكر وقبتي مركز camaladii abuubakar uu qabtay camalo waaweyn ayay ahaayeen howl fara badan baa horta yiilay abuubakar muddadii khilaafada uu haayey inkastay iska yarayd waa laba sano iyo saddex bilood keliya ayuu ahaa air amiirka ama khilaafada waxyaabaha camallada ugu waaweyn ee abuubakar hor yiilay ee la xusi karo waxaa ka mid ahaa kow inuu fuliyey ama uu meel marsiiyey jeiskii iyo ciidankii usaama waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam waanu arki doonnaa usaamauu diri doonaa inti uu noolaa waa kow midda labaad waa muxaaraba uu la dagaalamayey murtadiintii ridowday saddex qayb bay u qaybsamaayeen qaybta koowaad waa qolo cibaadadii awthaanta isaga laabatay qolo sheegatay nebinimo iyo qole islaamkii ku sugnaatay laakiin diiday inay sekada bixiyaan inay zekada bixiyaan waaye n nebigaa la amray bay dheen qud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim u ducey nebigii noo ducayn lahaa wuu dhintay cidaan siinayna markaa malaha midda saddexaadna waxay ahayd waa qur-aanka ururintiisa qur-aanka jemcintiisa waa ninkii ugu horreeyey qur'aanka jemcca ninka lagu magacaabo abuubakar camaladaa xooga badan ee dhibaatada badan ee hor yimid ayuu tilaabay waayo abuubakr radi allaahu tacaala canhu radia alhu tacaala canhu abu bakar waxyaabaha hor yiilay ee isagoo wakhtigiisiina yaraa waxyaabaha hor yiilay ee uu samaynayey awaxaa ka mid ahaa ee dadka ridoobay arrintaasaa ka hortimid abuubakar waayo islaamku hadduu iska sii jiri lahaa haddii sidii loogu talagalay uu wa u sociuu qabto weliba nebigu mar wuu riyooday wuxuu ku riyooday baa layii wuxuu ku riyooday baa layirhi waliba nebigu mar wuu riyooday wuxuu ku riyooday baa la yidhi asagoo mtaqaanaa meel wadaan ah ama meel ceela la shubayo abuubakar baa yimid shubitaankiisa waxaa ku jiray ducfi wadaan ama labo wadaan buu soo daray bas waa dhammaaday cumar baa yimid ilaa dadkii ay horteen oo xoolahoodii ay furteen oo ay ka waraabsadeen oo waxyaabo fara badan oo meesha ku daaday macnaha meesha w waxaa laga cabbirayaa ee khilaafada intu hayey abuubakarna inay in yar ahayd waxa hor yiilayna howl adag ee ahayd xataa dad baa nebinimo sheegtay xilligiisii ee abu cumar laakiin wuxuu ahaa xilli aad yo aad ummaddu ay meel kasta fatuuxaadkoodii wada gaareen sida aan markaa arki doonno haddii rabbi idma subxaanah wa tacaala marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay abuubakar howlahaa howsha u horreysay maxay ahayd inuu fuwishkii usaama ibnu zayd sannadii kow iyo tobanaad ee hijrada ayaa rasuulka sala allaahu calayhi wasalam intuusan dhimanin wuxuu diyaariyey ciidan si loogu duulo ruum ciidankaasi waxaa ku jiray abuubakr oo askarta ka mid ahaa cumar ibna khitaab sacd ibn abi waqaas abaa cubaydata ibna jaraax iyo kayrkood oo min jalladi saxaaba asxaabta kuwa ugu waaweyn ka mid ah ayaa markaa ku jiray waxaa madax looga dhigay usaama ibnu zayd sam ibnu zayd usaama ibnu zayd baan madax idinkaga dhigay ee ha durina imaaradiisa waatuu nebigu yidhi saad horay u durteen aabihii imaaradii loo diray aabihii waakee waa zayd waa zayd ibnu xaria oo aabbihii ah usaama sidii markii hore aad u durteen oo kale markii ciidankii madaxda looga dhigay saas <muchas> oo kale ha yeelina usaama <muchas> ibnu zayd oo wiilkiisii ah ayaa maanta hogaamintii iyo jaagadii iyo waxyaabihii kale aan u dhiibay isaga <muchas> ayaa mataqaanaa <muchas> madaxdii noqonaye aabbihii xaggee loo dhiibay waxyaabo fara badan buu qabtay waa xibooyinkii nebiga uu jeclaa asaga iyoiyo iyo wiilkiisiiba sidaa darteed ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam mu'tow u diray mu'ta markii la diraayey muxuu yidhi calanka iyo raayada ha qaada ninka lagu magacaabo ibn xri zaid ibnu xaaritha haddii la asiibo oo la dilo jacfar ha qabta buu dhahay nebiga sau alh wasalam jacfar hadii la asiibo oo la dilana cabdulahi ibnu rawaxa cabduiblaahi ibnu rawaaxa haddii la asiibana mid uu naftiina ka doorta buu dhahay rasuulka salallau aleh wasalam yaa qabtay markii hore waa zeed ibnu xaaritha asaa calankii qaaday wuu dagaalamay wuu jihaaday aad io aad buu ula jihaaday gaaladii ilaa la dilay calankii isla markii waxaa dafay ninka lagu magacaabay jacfar ibni abi aalib jacfar ibni abiaalib labada gacmood baa laga goyn doonaa gacantaanuu ku qabana waa laga goyna takaluu ku qabanaa labada cudud buu haddana isku keenaa uu ku qabanayaa ilaa la dilo asagana mar allaala markuu dagaalkii galaayey markuu dagaalka galayey badal jannata wakhtaraabuhaa dayibatan wa baaridun sharaabuhaa waruumun ruumun qadanaa cadaabaha kafiratun baciidatun ansaabuhaa calaya idlaaqaytuhaa diraabuha asoo saa dhahaya yuu jacfar galay maxaa ka wanaag badan jannada maxaa ka soo dhowaasho badan وطيب وطيب وباردة شرابها شراب كذا ومن طيب هو قبو والروم الروم قد دنا عذابها روم نواتي عذاب كيدي سود دواذي وكافرة وبعيدة أنصابها نصب كيدو نجا علي وحكور كركيغا إذ لاقيتها ضرابها سيفتا إنك شقيين كو جعفر أسوس haayo jihaadki mtaqaana galay mu'ta marka si kastaba ha ahaatee e ninka lagu magacaabo ee usaama ibnu zayd nebiga waa dira buu yidhi waan diri doonaa ee waxba ha ka sheegina e ri-aasadiisa iyo maamulkiisa saaad horay aabiy u durteen oo kale intaa wixii ka dambeeyey nebiga sala allaahu calayhi wasalam zayd e usaama ibnu zayt ayuu raggii madax uga dhigay da'diisa ma dhaafin labaatan jir waa ka yaraa magudbin ama labaatan buu jiray ama wax yar wuu ka yaraa marka asoo jeyskii diyaargaroobaya oo nebiga uu qalqaaliyo uu diray yaa nebigii xanuunsaday marka sallla alayh wasalam nebiga markiisa uu u jirabay oo xanuunkii uu ku darnaaday ciidankii way istaageen marka socodkii way joojiyeen ayagoo sugaya masiirka nebiga si xaaladiisu noqon doontaa nebigu inuu dhiman doono inuu ka kici doono xanuunka dib baa markaa loo dhigay markii laakiin ay ku cuslaatay xanuunkii usaame wuxuu yidhi waan soo jeesto waan soo noqday jeeskiina way ila soo noqdeen waxaan u soo galay nebiga salaallahu calayhi wasalam waxaan helay qadsomad asagoo af reebtay nebiguan hadlayn oo aamusan ayaan usoo galay waana xanuunka haaya dartii intaa ka bacdi nebiga waan ag fadhiistay wuxuu gudagalay yarfacu yaddahu ila assamaa inuu gacantiisa kor u taagayo intaa ka bacdi xaggeega uu usoo leexinayo waxaan gartay inuu ii ducaynaya buu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam usaama inuu ii ducaynayaan fahmay gacantuu kor u taagaa anuu igu soo ishaara gacantuu kor u taagaa anuu igu soo ishaarayaa waayo hadal fiicanoo markaa kasoo baxayey markaa ma jirin oo xanuunkiiba aad ugu tiro badnaa إنت كبعد ما بضاهم برسولك أنت صلى الله عليه وسلم بيعذي خلافة أبي بكر نووي أعظي أبي بكر مركوح فليي أو أمري إلا فوليو بعثذي إيا كي أصاما لكن كوحا صار كمدأ أيا وحي رهذين هل اسكد أيبأ بعثذان كان بعدما ما رسولك انتي صلى الله عليه وسلم ولو عمر ابن خطاب بيقعد صدين ويبهم بح أبو بكر أطك أو أشيك إنو أرنتين جوجيو hadduu kaa diidane bal ha naga beddela usaama oo ninka da'weyn ha noo keeno ha naogu beddelo cumar wuu soo baxay wuxuu u yimid abubakar wuxuu u sheeg nimankii reer ansaar fakiladka u mukiyaa cumar buu yidhi abuubakar intuu ku soo booday uu qabtay hooyadaa ku weysaye nebigii ayaa bicho diray nebigii ayaa usaama madax uga dhigay animaad ileedahay cumaro ee abuubakaroo ka beddel say kaa noqotay cumar mar allaala markii ciidankii usaame la qalqaaliyey abuubakarna uu amray inay dhaqaajiyaan abuubakar waxaa madax u ahaa ciidanka wiilka dhallinyaraha ah abuubakar wuu sii sagootiyey radi ta anhuagoogna usaamana raakib uu yahay uu saaran yahay faraskiisii faras buu saaran yahay abuubakarna wuu loqaynayaa usaama wuxuu yri yaa khaliifata rasuuliillah rasuulkii ilaahay khaliifkiisiiyow ilaahay baan ku dhaartay faraskaad soo koraysaa ama waan degayaa abuubakar wuxuu yidhi allahn ku dhaartae mana degaysid mana soo raacayo wamaa calaya maxaa iga korkeyga ahaanaya hadday lugahayga ku booroobaan oo ay ciidda kula su, dhdhul socdaan fii sabiiliillaahi saacatan waxoogaa yar haddii ilaahay jidkiisay lugahayga ciid ku yeeshaan oo ay boor ku yeeshaan usaamo maxaa dhacay aniga waa lugaynaa buu yidhi ilan horey ma kuu raacooy waa sagootin keliya waana kaa soo noqonayaa intaa wixii ka dembeeyey ciidankii usaama way baxeen wayna dagaal galeen nasri iyo khaniimo fara badanna way soo heleen weli waxaa la tilmaamaa usaama ciidankiisa inay yihiin ciidanka ugu salaamada iyo badbaadadii nabadgelyada badan uguna khaniimada badnaa waa ciidan baxa ciidankii ugu khaniimo badnaaye khaniimo keena soona badbaado ciidan badan aan ka soo dhimanin markay soo noqdeenoo nasriga ay la yimideen abuubakar wuxuu qalqaaliyay haddana xamalaad kale weerara faragbade wuxuuna ugu talagalay ta'diib iyo edbin dadka manaci zakaadka ah oo zakada manciyey iyo dagaal uu la dagaalamayay murtadiintii waa dadkii ridoobay dadka ridoobay ayuu ugu talagalay abuubakar radiaalaahu tacaala edbintooda inuu edbiyo inuu islaamka dib ugu soo celiyo inuu dhinac istaago abuubakar shaamiqaad sida buuraha dhaadheer ay u sugnaadaan oo kale ayuu a caalamka maanta joogaa u baahnaa caalamka maanta joogaa abuubakar u baahnaa ta'diibintoodii edbintooda waayo caalamulyowm ridda laakiin abaabakar ma joogo saad darteed baa abuubakar wuxuu u istaagay inuu murtadiinta wax ka qabto uu edbiyo uo dhibaato fara badan iyo waxyaaba fara baran marka uu gaarsiiyo maaaadiimanmagaaladii madiina murtadiinta inuu la dagaalamo weliba intuusan dagaalka ku qaadin waatii abi cumar uu yidhi radia allaahu tacaala canhu ee seed ula dagaalamaysaa e qoomka sakay diideen ayadoo nebiga uu yihi ninkii yidhaahda laa ilaaha ila allah wuxuu iga ilaaliyey dhiiggiisa iyo maalkiisa wallaahi waan la dagaalamayaa buu yidhi ninkii kala gooyey salaada iyo zakada waayo sakadu waa xaqa islaamka wallaahi hadday iga manciyaan canaaqan waa waxar ama ciqaal riwaayad kalesee tilmaantay waa dabarka lagu xiho owrka marka la lisaayo ciqaalka iyo dabar haddii nebiga ay u keeni jireen hadday keeni waayaan wallahi mancinteedan kula dagaalamayaa ayuu yidhi cumar marki ayuu yidhi abuubakar markaa kadibbu cumar wuxuu aqoonsaday wuxuu aqoonsaday in abuubakr uu xaq ku taagnaa radia allaahu tacaala canhu ta'diib fiican idbin wanaagsan si fiican ayuu ugula mucaamalooday riddadiina uu kaga soo celiyey radiaallaahu tacaala canhu magaaladii madiine amni iyo tumaniinay kusoo noqotay waxay ka wareegtay waxyaaba fara wuxuu usii wareegay intaa kabacdi abuubakar inuu sii aado shaam xaggeeda iyo ciraaq dagaalku uu sii wado waxaa ku shahiiday cadad fara badan oo intoodu ugu badan ay ahaayeen xufaadii qur-aanka taqiinay meeshay aad ugu dhinteen abuubakar markaasuu amray in qur'aanka la jamciyo isagoo ka baqay inuu qur'aanku markaa kala fakfakado inuu qur'aanku kala dhudhumo ayuu markaa ka cabsanayay abuubakr intaa ka bacdi ayaa abuubakar wuxuu sameeyey abuubakar in qur'aanka jamcintiisii la sameeyo intii qur'aanka taqiinay intii mataqana wixai meel ku qornaa ilaa marka hore suduun buu ku jiray bal huwa aayaabayinaad fi suduuri ladina utl cilm qaar wuxuu isaga qornaa mataqaanaa meelo kale tafaraaruq saasuu kale ahaa laakiin in meel laysugu keeno oo la jamciyo ayuu xaaladda tilmaamay radia alahu tacaala canhu waa howlihii abuubakar markaa uu qabtay mar allaala markii maga xukunkii uu u sugnaaday abuubakar ee uu garaacay fitantii nimankii murtadiintana meel uu saaray oo umuurtii ay ku soo noqotay kamaahiya say markaa ahayd sidiiq wuxuu u jiheestay haddana liiclaai kalimati la ilaaha ila allah sidii kelimada towxiidka kor loogu qaadi lahaa maxamedan rasuuluullah iyo in dadka laga bixiya min aldulumaati ila nnuur mugdiyaalka iftiinkana markaa loo bixiyo mar allaale markii inta uu faaruqay mar allaale markii xaaladu ee alid ibni waliid uu kasoo faaruquu kasoo farxashay kitaalkii nimankii murtadiinta ahaa iyo raggii markaa ridoobay abuubakar wuxuu u diray haddana bijeish ilalciraaq craa ageeda inlasii aado si furs lagula dagaalamo kuwaasoo islaamko diiday xaaladu markay meesha maraysay bishii saara saddex iyo tobanaad abuubakar khaalid ibni welid wuxuu amray haddana inuu u tawjiihisto aado shaam xaggeeda suu musaacado u siiyo uu gacan u siiyo muslimiintii meeshaa ka dagaalamaysay muslimiintii meesha ka dagaalamaysay si markaa gacan loo siiyo saasuu ku socday xaaladaasay markaa ahayd cid bintii si fiican bay ugu socotay iyadoo xaalku meesha uu maraya abuubakar xanuunsaday radilahu tacaala canhu wuujiraday abubakr mar allaala markii uu jirday sababta xanuunka u keentayna waxay ahayd abuubakar baa la yidhi maalin buu qubaystay qubays maalin qabow badan oo baarid uu jiro ayuu qubaystay markaasaa qandhadii casiibtay shan iyo toban maalmood ayuusan gurigiisa ka bixin abr uusan na aadin salaada lahu tacaala canhu maalmaha inuu dadka markaa tujiyo salaadana uu ka bixiyo waa abuubakar dadkii waxay ahaayeen kuwa u yimaada oo soo booqbooqda abuubakar way soo booqanayeen asagoo gurigiisa ku jira xanuunkaasi kama uusan suulin oo waa haayay waana ku sii darnaaday maalin maalmaha ka mida baa loo yimid markaasaa layidhi dhakhtar ma ku eegay abuubakarow markaasuu yidhi nacam waxaa i fiiriyey buu yidhi oo ibaarayo kashfi igu sameeyey oo xaaladeeda la socda weliba oo gacanta ku haya dabiibka ugu sarreeya man baa layihi kee way kee waay rugtuu fariistaa markaasaa wuxu yiimarkaasaa layidhi muxuu ku yidhi dhakhtarkaaga markaasuu yidhi wuxuu igu yiri facaalun lima uriid waxaan doono ayaan samaynayaa ilaahi buu ula jeedaa subxaanah wa tacaala saasuu igu yidhi dhakhtarkii i-eegay oo xaaladdeedii baaray oo fiiriyey oo qabiirna ah wuxuu igu yidhi facaalun limaa uriid abuubakaroo waxaan doonaan kugu falayaa oo markaa aan kugu samaynayaa xanuunka abuubakar kama uusan kicin radiaallaahu tacaala canhu waa uuna ku geeriyooday waa uuna ku dhintay galab habeen halaatha ay soo gelaysa galabteeda ayuu markaa ku geeriyooday oo sideed mabeen ay ka dhiman tahay bisha jamaadl aaqar sanadii saddex iyo tobanaad ee hijrada khilaafada intii uu haayay radiaallaahu tacaala canhu laba sano iyo saddex bilood bay haydsan soo tilmaanay iyo toban habeenna waa lagu daraa wuxuu dardaarmay abuubakar radialahu tacaala canhu haddii uu dhinto go-a aniga aan haysta buu yihi kaa ha la ii dhaqo kaana karfan hala iigaga dhigo laba kale oo judad ahna ha ligugu soo siyaadiyo saddexdaa mare in lagu karfano maxaa dhacay baa layidhi yaa abuubakarow in saddexda maraba aan judad iyo kuwo cusub kaaga dhigno maya tan nool qof ka nool bay anfacaysaa tan fiican buu yidhi middan sadiid bay u dhammaanaysaa middan waxay u dhammaanaysaa sariic midan degdeg bay u dhammaanaysaa laakiin mida nadiifka ah ee judadka ah ee jadiidka ah midka xayiga ee noolbay anfacaysaa kaasaa ku xashaashaya kaasaa ku labisanaya kaasaa magaalada ku maraya intaa wixii ka dambeeyey arrintaa waa uu dardaarmay wuxuu kaloo dardaarmay abuubakar radiallaahu tacaala canhu haddii uu geeriyoodo inay mayse asma binti cumays radialahu tacaala canha taana waa uu dardaarmay cumar ee abubakr radahutaaaaumarkiudhintay la calayhi cumar ibnu khitaab ayaa ku tukaday salaadii janaasada waa la duugay habeennimo waxaa lagu duugay nasiib wanaag ilaa jaanibi saaxibihi saaxiib calayhi salaau wasalaam dhinaciisa ayaa isagana markaa lagu aasay dhina ciisa ayaa lagu aasay xadiidkii aan mar hore soo tilmaanay ee ahaa abi muusa yidhi nebigaa wuxuuy amray inaan ilaaliyo oo albaabka aan u isfadhiisto oon u noqdo biruariis albaabkan fadhiistay markuu yidhi nebigana biru ariis ceelka la yihaahdo intuu dhinac uga fadhiistay karkaarka waa dhismaha bannaanka laga dhiso oo lugihiisa ku raariciyey ceelka ulugihiisa furay rasuulka saaqooyinkiisii lugihiisa ayuu kor ugu qaaday hosguntigii u watay lugihiisana wuxuu ku raariciyey ceelka karkaarkiina waa ku fadhiistay insaabba soo garaacay albaabka yaa waayaan iri buu yidhi waa abuubakr buu yidhi nebigaan u tagey waan u sheegay soo geli jannana ugu bishaaray buu yihi waan soo geliyey ilaahiy rasuulkiisana jannuu kuugu bishaaraynayaa wuxuu fariistay dhinacii nebiga salaallahu calayhi sala asagana lugihiisa ayuu godka ee ceelka sida nebiga uu u furay lugihiisana wuu u furtay intaa kabacdi nin kalaa yimid albaabkuu soo garaacay waa kumaan ihi waa cumar meeshaada joog baan iri buu yidhi nebigan u tegey waan u soo sheegay wuxuu iigu yidhi ma cumar bahaa ka fur albaabka ha soo galo jannana ugu bishaaray sidii baan u sheegay dhinaciisa bida kale ayuu fadhiistay cumarna logiisuu raariciyey intaa kabacdii albaabkii waan kusoo laabtay qof kalaa soo garaacay yaa waay cuthmaan sugbaan ir nebigaan usoo sheegay ka fur albaabka u idin jannana ugu bishaaray macabal waa tusiibuhu balaayana way asiibi doontaa buu yidhi nebiga salau la wasalam cuthmaan ka fur albaabka jannana ugu bishaaray balaayana way asiibi doontaa waan ka furay buu yidhi nebiga jannu kugu bishaaraynayaa macabal wa tusiibuka ayadoo balaayo ku asiibi doontaa cusmaan kama badinin afkiisa waxaan ahayn wallaahu almustacaan ilahy baa la kaalmo weydiisasanayaa walahu balaayadii citmaan bilaabatay ilaa iminka way sii socotaa sidaa darteed baa dil lagu sameeyey asagoo kitaab qur'aana akhrinaya waan arki doonaa markaan qisadiisa gaarno cumar waa la dili doonaa asagoo salaad subax tukanaya cali bni abitalib waa la dili doonaa asoo kheyr markaa ku dhex jira saasay markaa u socon doontaa xaalka saasuu markaa u soconayaa waa ta xudayfa ibnu yamaani cumar ibna khitaab uu weydiiyey uu yihi mtaqaana cumarow ee xudayfow في تنت النبي وكاشيكي كاجي وح مركز فتنة الرجل في أهله وماله كل عضا صان كي صلاة تاس مر بويري يري وح في أو هيريسا سيدة هيرك بضة أو مركز تاس وح إذن الباب يري وح بكا قادم مركز عمر يري حذيفة الباب كام الله فريا مريا مركز حذيفة بل يكسر ولا جبين دعنا عمر إذن لا يقلق هدي مر dib dambe loo xiri maayo ayuu u furantae noqonaysaa markaasaa xudayfa la weydiiyey cumar ma ogaa albaabka waxa uu yahay nacam bura saan u ognaa inay beritu caawa beri kas ku xigto ayuu cumar u ogaa albaabka la sheegayo cumar buu ahaa cumar maalintii la dilay dhammaan dil buu ku socday albaabka haddii la furi lahaa dib waa loo xiri karaa laakiin mar haddii la jebiyo idan laayoqlaq buu yidhi marka nebiga markuu saa u fadhiistay ee abuubakar iyo cumarna ay dhinacyadii ka fadhiisteen cuthmaan markuu soo galay wuxuu arkay karkaarkii jihada dhinacan inuu buuxsamay markaasuu dhinacii kala fadhiistay uu nebig iyo labadiisii saaxiib kasoo hor jeestay markaasuu logiisii asagana furtay intaa waxay tilmaamaysaa oo lagu fasiray qubuurtooda nebiga sal allau caleyhi wasalaam waa la aasay gurigii caaisha abiibakar iyo cumarna waa lagu kalaa dhinac caasay citmaanse meesha way ka buuxsantay halkii boos ee dhinnaa cumar baa lagu aasay waata markii asaga la dilay qisadiisa markaan geernaan arki doonaa uu yidhaahday markuu sakaraadka ahay midida aboululu uu ku duray wuxuu yidhi caaisha iisoo weydiiyo fasax iiga soo qaada waxaan rabaa in laygu aaso meesha bannaan caaisha waxay tirhi anaa isku talagelayey oo meesha isku diyaarinayey laakiin haddii cumar uu iga codsaday waan u fasaxay cabdulaahi markuu u yimid wiilkiisuu yidhi caaisha way ku oggolaatay waa iska naage waa dumare buu yidhi waxaa dhici karta noloshayda inay iga xishoonayso haddii aan dhinto igeeye haddana mar labaad fasax iga qaada hadday ii fasaxdana igeliya هدي إفسيح ويسنا بقيع إجي قبورها مسلمين تا والأركينا مناقبة خليفة من مركانو عمر بن الخطاب أمير المؤمنين قسديسة مركز سادر ايا أيادتك مسلمين تا مر ولا بوحالو هي هي. إن إله سبحانه وتعالى إكبر يان خيرك إنه إله التوفيق ذي وناجا مركا وفجيو. إن لو ضيض صلى الله عليه وسلم إي بصد السنة ذي ذا إي خلفاء تا السنة عضوا عليها بالنواجد دي. gombeedka ku qabsada buu dhayni salallahu calayhi wasalam marna yaysan markaa idinka baxsanin waayo waa afarta qofoodee sidii loogu talagalay uga soo baxday nidaamkii nebiga sala allaahu calayhi wasalam marka uu waday abuubakr munaaqabadaha iyo sharafta goonida leh ee uu leeyahay ma aha wax meesha lagu soo koobi karo albaab kasta ninkay uga wacanaysa waa abuubakar radia allaahu tacaala canhu aab ninka ay ugu wacanayso maalintuuu rasuulku yidhi qofkii ku nafaqeeya zawjeen fii sabiilillah kheer buu leeyahay albaabaha jannada way way kala duwan yihiin baabna waxaa lagu magacaabaa baab u rayaan baab waxaa lagu magacaabaa baabkii sadaqada qof kasta wixii uu ku dheeraa ilen qof kasta taqasus buu leeyahay cibaada uu jecelyahay uu aad ugu dheereeyaa qofna soonku aad u jecelyahy qof salaaduu badiyaa qof alamru bilmacruuf wanahy can ilmunkar qof akhrinta qur-aanka albaab kasta qof baa looga wacaa مركز أبو بكر يريا رسول الله قفكي الباب أن الله غوى عكركي سباسي لباتا مالهاني مجرى قف البابها أو أن لو قال نعم هابو يري وحن رجينا يا iadiga aada ka mid tahay buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam bacdama xaaladdu ay sidaa tahay walaalayaal aanu dadaalno ilaahayna xaqa aan ka barino mar walbana ilaahay aan ka codsano subxaanah wa tacaala tawfiiq wanaagsan inuu markaana waafajiyo abuubakar radia allaahu tacaala saas buu noqday sidii loogu talagalayna wuu ka soo baxay nebiga dhinaciisuna ku aasan yahay sala allahu calayhi wasalam nebiga dhinaciisa lagu soo bixinayaa maalinta qiyaama sala allahu calayhi wasalam nebiga dhinaciisa asagoo socdo jannada gelaya أبو بكر رضي الله تعالى عنه إلهنا نوحان كبرينا إنه جمع ديسة إي وحيسا كل إن شاء الله تعالى وحن نقلي دون أسبوع بناء عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إلى بنا إنه حقنا وفجيو دين تسلام كان مركان نغسوغو لباتوين كي مشاكلات كان نغد مسلمين تميل كستو أي جوغان عزي كرامه إنه إلهي سين إلهي ويدي سنينا اللهم آمين اللهم آمين وبالله توفيق